كدر كودر داري من دت كدر كودر دلالي دلالي دي مسعدنا ويسقا او سلام يا سيشرغرين اتا واكل الدرست ولا ضيع مدوبه لا لا وين اندري مني دلال هي ملال هو دل خير سري واكل درجته ولا ضيع مدوبة أدي أدي يا سلام أنتين وإذا مذا سلام يا برشدة مرت شرفت ضد وين وما شاء الله ابتدى حشمة درست أنا وقعد لما أنت أيها كان يجمع مقطع وحائل الله هي إسوسون نقد ونحسن وأنا دين بس هسي برشية هي من بضبع إسوسون نقد ونحسن أدي أدي يا دين سلام يا وقت بدن أيام كلام مقنعين يوايد بدن إن وحى هل كان عاوي إنه هو مرتي أو إنه هو جرى أورنا إنه فلان قين أنك هذا لنا بتبدلك لبعت هذا وضنك كجرت إن وزيرنا مر بس إذا شاف له سيبيو حكومة دن حاق المريي إن محل إذا أرمها إن كندا السعودية وحرمنا إنه أنك هذا لنا دولة فرماجو يقير سنة يبرجرك خسارة أي جستي يدي بعتها أي جستي مدة سنة كجوده أي شقين يسوع إلا أنت قف إلا بدلي أما اللي بعتها أي كخيان وزير هذا يوم حالي هذا يقدوم ياش قبل كبرادر قدوميه وقدم بي وحضر تن ده بقى سعرني والله قصي طول ربو وحقت كإنه وجر ستوصة أن ربعنا هل كان أن كده جيسن وحقه إنه هي عاوي إن إمام عصمت عينته وأكو سلام جمال أدي أد وتاجن هاي والله كي سودو جمال نور اسم العينة وحن كلنا هاي سودو اسم وين مخلص سنجع له أدي أدي إن قالي وين مخلص سنجع له اسم وحن ربا وكان قاضي هاي والله كي وحن ربا إن أنك هذا المعاوي إن لبعت هذا سوى سيرة سيد شاطك وكل لو بدليه نكي نقوم ويا مستر ياسمن إسلانتا لا استعجوا يا أما لجوا يا وحلى يرادو وح إرجع الله استعماله قول وذا أنت نينك لجوا يا سيد شعاتك يا كلا لسيم يا أما سيد جنبلك يا كلا تو خفك الجنبل الله طورا مقل جرى جنبلك الله طورا يا هذا ما أعتقد كسياسة الصومالية أد وحيل كنير أو أد وفرادو دوبن حن كلنا سودو وادو إن قاليشير هاي كوسع een waa dhawahay wa salaamintiin akhyaarta meesha ku jirto een codkiiga ma la maqlaa waa lagu maqlaa wajigiisa aaway dhimmalahan qol mugdi ku jira oo codkiisu una soo gaarsiin doonaa laakiin dhimmalahan ku socay imam
ها تلافك ايجا دخرن ايفي فري مرك ان رال هذا ان شاشة ايجا دخرن شاشة وحان ان لو اركينين ان دي مرة وسلامتي انا غيرت ماشي كجرتو ان قالي هورتا ان مركي ان سي لو فيري دولدان ان وحال ان دد بدن هورتا وحاجرو سيابة كل الدون وتاجيرو قار قبيالة كتاجيرو وان قار ايغو نمانا كاركت الدوين كوحمينا يكو تاجيرو كو متخانا وسكا متخانا جافا جلقو وحكر يادينا يكو تاجيرو يرون انت واجرت لما حقير كرو قار قد يد كو تاجيرو وما عرفتي واركو نمان كان اني يهين اي كقلدن تعباش اي كو واحد نقاجي كرو مركا افرتاس شنتاس اما ما عرفتي دديو تاجيرو dad badan inta Soomaalida hadda hadii la qiyaaso oo ma aragtay inta in dheer garadka lama dhacsana dawladda badankoodna markii dawladdi bilowgii hore oo madaxda hadda jirta la dooranayay aaday ugu qanacsanaayeen marka hirhiray uga soo baxayeen taana waxa keenaysa wixii ma aragtay dhacay sanadkii iyo barkii ay ku qanci waayeen marka waaniga hadaa sheegay dadka qaar kood wili waxay ku qanacsan yihiin oo ma taqaana oo maarkta balaq loo tuuro waxa way ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isma khilaafin laakiin gudaha ma isu sii dhaadhicino ma fiirinin ra'iisul wasaare hadduu joogo golaha wasiirada yaa ka haray meeqa ka hartay macnaha meeqa wasiir la bedelay gudoomiyasha gobolka banaadir meeqa marooyaan ha ila waxay soo wada galeen diiro badan ay shaqada isla soo bilaabeen hadda sayaa ka haray muhiimaddu waa yaa ka haraa dirtan wax ka haray oo hadda oo ma aragtay oo gooniya oo meeshu wasiirada hore wasiirka amniga oo ilaa hadda ma aragtay asiga siyaabo si kale oo ma aragtay oo aanan wax qabad ahayn meeshu u joogo sida la sheegayo bisa ka haray wixii hore inta kale waxaan u badan tahay markaas si fiican u fiiriso kuwa xil dhibaanada ahaa waxyaa inta badan xaro halka kuwa kale ma aragtay markii baarlamaanku cari muujiyo ama siyaasadda waddanka adkaato ma aragtay la sarifanayo wasiirada qaarkood in la sarifto ma aragtay aa lagu diray wasiirka ugu dambeeya waxbarashada waxaa lagu dirtay sarif ma aragtay nin aad macangag u ahoo ma taqaana xildhibaan ah oo cod dheer ma aragtay laiskaga aamusiyey marka wasiiro badana sarif ku baxay wasiiro badanna waxay ku baxeen waxay noqon waayeen yesman ma waxaa ula jeedaa nin asaga ka dagaal badan ama qaaqla ah ama asaga maxaa la yidhahdaa la leeyahay ninkan wuxuu idinku yeelan doonaa saameyn siyaasadeed ayaa la siiyey maadaama uu yahay isaga qof iska afgaaban oo shaqadiisa ku aadan ma waxaa leedahay waxaa la siiyey nin kaloo qaaqlaha baa la siiyey shaqadiisii oo lagu qarciyey dabcan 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 ha nin kale oo mataqaana hadhow baarlamaanka cod looga heli karo ballanqaad hore loo sameeyey ma aragtay lagu sariftay waxaa kaloo kamid a wasiirkii mataqaana maaliyadda wasiirka ma aragtay maaliyadiyaanan dhihine wasiirkii waxaa lagu bedeshtay howlaha guud iyo guriyeynta saadiq xildhibaana lagu bedeshtay oo kaasu wuxuu maray ololihii lagu ridaayey mataqaana jawaari xildhibaanadii wax loo ballanqaaday yaa ma aragtay midkooda lagu bedelay marka dad badanna sarif ku maqan oo waa la sariftay dad badanna yes maanay noqon waayeen marka hadba mataqaana kii yes maanta ahoo waxay lagu shuba karo ma aragti ku shub maayo oo aanan wax iska bedelaynaa meesha joogay ha meesha joogay marka waa lagu kala horreeya maana waxaa la yidhi ninkii qeyrkiis loo xiirayo adna soo qoyso waxaanu ayagaanba sida loo malaynaya hadda ma aragtay inta hadda soo hartay ma aragtay isku maqaaqi doonto dib isku qabsan doonto meeshoo faaruq oo lagdin iyo rafaad ka socdo laisku hirtinayo waa la arki doonaa marka wax ma aragtay hadda oo hal sanadkii barki ay joogeen waxqabad leh oo muuqdo oo ama hal wax la sheegi karo 10 cunug oo india laga soo daayay iyo mataqaana wax saas ma ahane wax kale meeshan ma ka jiro marka waa kaas waa ku salaama maxamed soo dhawo igaarkay sii sheer gare waxaa ku dhihi lahaa ma la dhihi karaa qaab siyaasadeedka wiilasha dhallinyarada ee maantay inoo ah madaxda waddanka noo ah
maladihi kara qaabkooda siyaasadda ma ahan qaab aqliyan ku filan lamana tashadaan dadkii rugcadaaga siyaasadda ahaa maladihi kara ee kaga soo horreeya waddanka aad iyo aad maadaama ay yihiin dad hadba meel ku boodaya aysa siyaasadda aysa shaqul ku lahayn hadda siday sacuudiga oo kaleeto iyo kanada oo kaleeto waa ogeed wixii ay ka geysteen wax aan u oolin inay inta faraha la galeen waa ogtahay sacuudiga iyo soomaaliya صح cilaaqaadkooda waa ogtahay ama heerka ay noo kala joogaan maanta dowladda sacuudiga iyo dowlad haddii aysan islaamnimo keliya aan loo fiirinayna dowladda sacuudiga maanta way waa ogtahay qaabka ay noola kala dhaqmaan dowladda sacuudiga iyo dowladda kanada haddii ay noqon lahayd soo dhaweyn walaalnimo haddii ay noqon lahayd insaannimo keliya ma ahan muslimnimada صح maxaa ka dhihi lahayd arrintan horta gadaal baas markii gadaal loo akhriyo shalay sacuudiga qadara laga raacay oo ma aragtay go-aankii iyo mataqaanaa iyo markay isqabsadeen khaliijka dhinaca qadara lala saftay waa la soo wareegtay oo siyaasad fadhiso meeshaan kama muuqato iskoolawiidaa ka muuqato waa la soo wareegsaday hadda waxaa loo soo laabtay mataqaanaa sacuudigiiyaa loo soo laabtay waxaa kaloo jiro arrintii jabuuti oo hiil walaal ah oo iyada naftirkeeda ma aragtay qalbi jab ku riday mataqaanaa in eritrea lagala safto waxaa waaye nimankaanu say u muuqdaan hadba meeshii qadar looga waco iyo ku siyaasad yihiina ma jirto mustaqbalka fog ee soomaaliya ma aragtay wax ay ku salaynayaan ama dadka soomaaliyeed waxay u reebayaan oo aanay ahayn inay tin u abuuraan waxaa kaloo jirto mataqaanaa in mataqaanaa iyaga naftirkoodu ay raadinayaan keliya oo isleeyihin quudareynayaan yaa biri inaad kursiga kusoo laabataan idinku taageeri karo haddii israa'iil ay la gashana waa la galayaan oo taasu ka hadal ma lahan haddii ay mataqaanaa etoobiya la gashana waa la galayaan oo waaba la gasho waa taasa dekadihii dhiibeen waxyaaba badanaa jirto arrintii oo wax ugu culus oo hadda soomaalida aanan aysa soo qaadin waa limaqla soomaa oo soomaalida laga marin habaabiye waxaa ka mid a arrintii kiiska dacwadda badda oo lagu bedeshay in maaragtay madaxweyne maamul goboleed la dhaho hala rido nala rido kenya baddiyaa idinkaga tanaasulaynaa oo ay weli khataarantahay arrinteedu aanan dacwaddii badda gadaal loo furin oo madaxweynihii hore xasan sheekh oo hore dacwaddaas uu maaragtay maxkamadda maaragtay dacwada adduunka uga furay yaa hadda dib loo dhigay oo mar walba dib loo dhigaya marka dalka dhan waxaa muuqatay in la siisanayo in sida kursiga loogu soo laabo lahay caadina soomaalida maaragtay markii taariikhdeed gadaal loo fiiriyo horta kursigan laguma soo noqonayo maaragtay naxdinta iyo welwalka jira waxay tahay maxay reebayaan inay soo noqonayaan inuu waa waa iska dhici kartaa inay soo noqdaan oo mataqaana inta dalka bar dhiibaan loo gacangeliyo oo maaragtay barka kale la dhaho inyow wixii ka dambeeya mataqaanaa dharkenley xakuma intaan kalena anagaa qaadanayno saas inay kusoo noqdaan waa laga yaaba laakiin dadka badan shakiga badan ay qabaan waxaa ka mid a mataqaanaa beri nimankaanu ilaa intee xuduudda soomaaliya keeni doonaan intaasaa laga naxsan yahay marka ma jirto iskoolwiida meesha ka jirto hadba ma aragtay gaariga meeshuu kula dhaco maaragtay derbiga kula dhuftay kula dhacayan marka waa wax ififaala muuqda meesha kama muuq ififaala fiican meesha kama muuqdo sida aa ka dhawaajisay waxaad caradhowday sida bahalkiisheeg hadalkaaga aan ka dhadhansaday in lugta lagu dhego siyaasi soomaaliyeed ma waxaa ula jeedaa siyaasi axmed madoobe ha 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 madaxweyne maamul goboleedka saan ula jeedaa oo jubbaland waxaa leedahay loogu dheganaa oo loo jiidjiidanayay in maxaa la yiraahdaa la yiraahdo warbadda ina siinaynaayo ninkan nala rida maadaama uu yahay nin saameyn ku yeesha ayaga oo dhowr mar yeesmaa noqon waaye ama amaradooda qaaska afulin waaye aad iyo aad ha waa intaas waa wax baddii dacwada ku jirto oo dhan looga tanaasulo oo aanan ilaa hadda bannaanka lasoo dhigaynin oo maaragtay meelaha inta laga qeylqeyliyo maaragtay microfon keliya lasku aadiyo microfon keliya lasku aadiyo laleeyahay baddeena annagaa leh annagaa leh aaway seen ku lahaanayna ma magacan ka lahaanayna annaga mugta haddaan soomaali nahay ilaa soomaali galbeed iyo mataqaana nfd a leenahay mugta daanan loo guntadinoon dagaal loo gelinoon mataqaanaa dad xuray u kicin annagaa leh hal xaba ma tiraysa mugta si fiican waxa waaye un wax iska afka labadiisa waaye ummadda soomaaliyeed qaarkood inta badan waxay ku qanceen afka labadiisa oo mataqaanaa wax tallaaba aanan la qaadin ilaa hadda waxaa laleeyahay deynaana laga cafinayaa deyntii haddana lasoo daldalanoyaa
baarlamaanka sidoo kale waa la curaamiyey. Dad qof walba oo la isdhihi karo beri oo mataqaanaa oo idinka hor imaanaana mid walba midkoo kaliita wax loo dhiibayaa. Wa anigu waa ani mugta ma aragta ka fikir ahaan anigu aadan ugu faraxsanahayba qof walba qofku kaliiti inay wax u dhiibtaan because of alultima beri qof wax u taray waana waynayaan mugta marka waaba waxaas anigu waa isaga raaxaysan weya waxaan is leeyahay hasoo badsadaan oo mataqaanaa yariisow iyo hasoo badsadaan iyo ducaale ya ma waxaa leedaha ninka ugu ilaarmaa dadka ugu ayaan daran maba laga raba meeshaas wax qof ma aragtay oo galo ha wax damqanayo meesha lagama rabo marka waxa waaye mis hortiisa wax waxaan arkayay waxaa la doortay inkastoo uu saaxiibka ayaa aad iyo aad uga xumahay laakiin ma ahan kolleytaba waxaan adig kugu duraya ama adig aan kugula soo jeesanaya ma ahan waxaan arkayay wiil loo doortay wasiirka diinta iyo awqaafta oo wata kataarad soomaali waxa wax lagu qaybsadaa 4.5 mar hadda waxaa hadalka ay iga soo baxday markaa ay tiri ninka ugu ileerba dadka ugu ayaan daran ama ninba ninka uu ka doqonsan yahay ama dadka urda ayaa la siiyaa maxaa la yihahda xilalka loo dhiibaa markaa tirin kaleeto ayaan kasoo dhex qaatay hadalkaasoo ah in loo dhiibay yar oo kataaradna wata waxaan idhi maxaa looga dhigi waa wasiirka hidaha iyo tacliinta ama wasiirka maxaa la yihahdaa ama xoghayaha tiyaatarka oo kaleeto wiilka musishinka ee kataarka watay ee laga dhigay wasiirka diinta oo qaafka waan apologisana ka bixinaya inkastoo uu saaxiibka yahay maxaa naga leedahay arrintaas horta diinta iyo awqaafta markii laga hadlo haddii gadaal taariikhda islaamka gadaal loogu laabto saxaabadii ma aragtay nebiga salawaatullaahi calayhi wasalaam oo wasiirada ka dhigi jiray waaliyada ka dhigi jiray qaara 11 jirro ahay qaara mataqaana 8 jirro ahay marka dhalinyaro diinta kumaba xirnaba sawirka kataarka sax iyo qalad wuxuu yahay aniga hadda ma sheegi karo laakiin waxaa jiro in dadkiisu kushan yahay hadduu sax iyo qalad yahay kataar in la qaatana mataqaana waxaa laga yaaba inuu nashiido akhrinayo mataqaana uu nashiidaynayo maadaama nashiidooyinka kaxoogaa muusiga uu ku jiro marka taa iyada sidii la rabo looma fasiri karo laakiin waxaa ka daran mataqaanaa markaa gadaal u fiiriso hadda wasiirka mataqaana gaashaandhigo kale iyo wasiirka dhalinyarada iyo mataqaanaa sportiska ma loo weynin taas su-aal ma noqon karta maogtahay qof da-ah qof ayadiiba ka weyn mataqaanaa haween ayadiiba ka weyn madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ka weyn in la dhaho wasiirka dhalinyarada iyo sportiska intaasaaba ihaano noogu filanba maogtahay marka wasiirka diinta iyo awqaafta aniga intaan ka aqaan ahlu diin waayo khadiijo maxamed diiryaba haddii ay tahay wasiirka sportiska waa ma socoto wey hawsha ha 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 marka waxaa waaye mataqaanaa ninka waxaa aad iyo aad u difaacday saaxiibka aad tiri maxaa la yihahdaa wuxuu tumay waxaa laga yaabaa inuu nashiido tumayey ama uu ahaa naqashbaandigii ee suufiyada maxaa la yihahdaa nasro uu garaacay aad iyo aad waxaan dhihi lahaa sidee u aragtaa dowladda soomaaliya beesha caalamka waxaa jira hadalhayn maalmahan oo dhanna hadal hayay ee ahayd in shirar lagula qaatay jawaari iyo maxaa la yihahdaa iyo dad badan oo kamid ahaa dad laga qaaday xilalkii ay hayeen laga qaaday ee su-aalo lagu weydiinayay maxaa la dhahaa magaalada madaxda dalka kenya ee nairobi ee ahayd maxaa la yihahdaa dhibaatada waddanka lagu hayo iyo in uu jiro laama argagixiso oo la shaqeeya dowladda ama dowladdaba ay tahay kala bar oo bar argagixiso lala leeyahay dowlad waa argagixiso 80% la leeyahy waa argagixiso arrimahaas maxaa iyagana warka haysaa telefon ay soo galay ma kusoo noqday ha telefon ay soo galay ma kusoo noqday aan kugu soo celiyo mar labaad
إن waxaa jira in la leeyahay dowladda Soomaaliya iyo dadka ka shaqeeya إن madaxtooyada filla Soomaaliya 80% waa argagixiso ama waa dad urur diimeedyada Al-Shabaab u shaqeynaya oo kaleeto. Arrintaas maxaad ka ogtahay? Maxaad kala socotaa? horta taas intaanan banaanka qof joogo oo mucaarada ama horta mucaarad wax la dhahay aniga ma aqaano, wax la dhahay waxaan aqaanaa jiheeye. Jiheeye dadku dowladda kasoo horjeedo aragtideeda, macnaha se wax wadda kasoo horjeedo waxaa la dhahay jiheeye. Dadku mugtaha mucaarada iska ay u arkaan mugtahay maaragtay magaca oo iskala bixin, xataa mucaaradka hadii la dhaha xataa in la xumeeyo maaha, laakiin dad jiheeyeyaala waaye. Arrinta argagixisada intaana laga wareysan dadka banaanka joogo, qof gudaha ku jiro oo la taliyo wasaaradda gaashaandhigga ah wareysiisiiyey, waxaan u maleynaa jasiirada Florian, ma aragtay magaceeda hadda ma xasuusto, asaa sheegay in xubno kamid ah dowladda, xubno kamid ah golaha wasiirada, sidaas uu yiri, golaha wasiirada iyo xubno kamid ah baasha caalamka ayaa xiriir la leh mataqaanaa ururka Al-Shabaab. Waxay kiraysteenna, waxayna u kiraysteen inay ma aragtay ku qaarijiyaan dadka kasoo horjeeda aragtida dowladda. Warkaasi waxaa dhahay la taliye kamid ah wasaaradda gaashaandhigga, taasu qof banaan ka joogo oo maanta mucaarad waaye la dhahayo, ma aragtay inuu sheego maba aha, micnaha looma raadinayo oo dowladda dhexdeedaba laga dhex dhahooyaa. Tuun horena waa jiray oo mataqaanaa oo ah mataqaanaa jidadkan xiran oo meel kasta qaraxa ka dhacayo, mataqaanaa nin shabaab ahaa jiray oo maaragtay madaxii amniyaadka maaragtay sirdoonka shabaab ahaa jiray oo haddana madax sirdoonka Soomaaliya laga dhigo muddo ku dhow 15 beri la weysanayay oo haddana xamar kusoo noqdo isagana mataqaanaa wuxu uu mataqaanaa intaasu dalka ugu maqnaay siduu uga baxay iyo waxaas raadkeeda aanan la haynin. Marka waxaan waa ma aragtay haddii la fiiriyo kama marno horta argagixiso iyagaan gudahoodan laga dhex sheegaya. Marka sidaan maqlayana Security Council-ka ayaa qaraar soo saari doono isbuucyada soo socda oo mataqaanaa warbixin ay aruuriyeen oo ah mataqaanaa in xubno kamida dowladda ku jiro agaasimaha madaxtooyada oo ma aragtay inuu xiriir la leeyahay argagixisada. Xitaa haddii gadaal loo noqdo, taariikhda dib loogu noqdo, ra-iisul wasaaraha waddanka hadda ka hor argagixiso xiriir la leeyahay mataqaanaa monetary group qoral dhahay kusoo eedaysay. Marka meeshaanu ma aragtay wax hadda aan kaa dhexgalan ciismadow, hadalkaaga waxaan ka dhadhansaday inaad tiri ra-iisul wasaaraha waddanka, ra-iisul wasaaraha mise ra-iisul wasaarayaasha horaa mise waa kan hadda jooga ee Xasan Cali Qeyre? Kan hadda jooga Xasan Cali Qeyre ayaa lagu soo eedeeyey inuu argagixiso yahay monetary group-ka kusoo eedeeyey oo mataqaanaa oo ma aragtay warbixin ay soo saareen ay ku sheegeen inuu argagixisada mataqaanaa gacan saar la leeyahay. Waxaan u maleynaa 2014 miya 2015 middaasay ahayd, labadaas sano midkoodu ahaa. Waxaan u badinaa 2015 inay ahayd. Weliba waxaa dhacday haddii dib taariikhda loogu laabto, dadka inta badan waa xasuustaan isagoo loo magacaabi rabo qaybsanaha Africa Union, African Union-ka Soomaaliya inay soo diideen mataqaanaa African Union-ka sabab la xiriira inuu argagixisada gacan saar leeyahay. Marka meeshu horta argagixiso kamaba marnaba, laakiin mataqaanaa argagixisadu dee waxba isma dhaamaano kan gudaha ku jira iyo kan banaanka ku jiraba. Hadda ummadda Soomaaliyeed khasaaradii intay u geysan jireen in ka yar ma ahan, haddadan la joogo maaragtay in ka badan inay u geysanayaan ila ma ahan. Waa run Cabdicaziis Kulmiye wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ka saaray liiska, waa run dacwooyinkaas waa jiray oo markaas Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaaraha hadda joogo ka saaray, laakiin asiga Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku guuleysan waayey inuu African Union-ka ku qasbo nin argagixisaa. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku qasba hadda dunida mataqaanaa nin argagixisaa inuu ra-iisul wasaare ka dhigo. Marka ma dhihi karnaa waa meel ay ka jirto bala ku degtay, maadaama uu yahay ninkii haystay madaxtooyada ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu yahay nin ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab. La leeyahay ra-iisul wasaarihii waddanka wuxuu ka tirsan yahay ururka argagixisada oo wuxuu European Monitoring-ka UN Monitoring-ka wuxuu ugu jirayba ururada argagixisada ayuu ugu jiray listada ugu jiray. Waxaa jiray inan kaloo la yihahdo Zakariye
oo asagana ka shaqeeya dowladda bahalka shaqo la shaqeeya. waxa kaloo jiray wiil la yiraahdo Saadaq, waxa kaloo jiray nin kale oo la yiraahdo ma la dhihi karaa. marka waa inay waxa uga fiican inta ay busto isku dadi lahaayeen dowladdii xasan شيخ شريف شيخ شريف حسن ان ادي هذا بلجازه كان في حنايه دولتي شريف كبا وحي اهيد دولت ارور ديميد اه او لسو دورتي مركا اني اس عدايان اي يرادان انغو ارور ديميد اه او ارور الشباب اها مركا هوريت الشباب اها ان مدحوينو ما دامو الاعتصام كترسن ياهي ان ارور ديميد ما اسكو سو شرحان او يرادان توس او شيكتان او يرادان وحان نهي ارور الشباب اه لكن هذا وحنا اسبدل دون او توس اسكو عديان ما دام دولتي بقولكي بس ديتن وزيرو قار اسقرينا يعني اي لا شق غانسار ليينو اي اد لا شقيان ما لا يراهدو اي اس عديان او بنانك اس سو دغان او يراهدان مره هره وحنا اهين الشباب ما انت انا وحنا ديار امه ان اسبدل كينو شلبا وحي اهان حزب الاسلام يو وحي اهان اوركي محاكمتا وحي اسبدلي او ودنك لو دورتو او لو ديبي ان لو ديبي او يرو وح ان بدلنو جنج ان سمينا ديار امه marka ayagana ma yiraahdaan inta isbanaanka is soo dhigan shalay waxaan ahayn al shabaab zakariya fahd yasiin haaji daahir xasan cali qeyre madaxweynuhu ma inta toos u soo istaagaan yiraahdaan inteenaas oo ka tirsaneen ururka al shabaab ayaa maanta diyaar u ah inaan isbedel sameyno waxaa la yiri horta waa mugtahay wax toos loo sheegi kara ma aan waxaa la yiri soomaalidu waxay dhahdaa se xeerag lagu xagta ilkana ku nabad galaan. Hadda bishaan hadda aan ku jirno bilowgeeda 210 askari oo ka tirsanay ciidanka mataqaanaa ilaalinta shacbiga shacabka difaaca shacabka 210 askari oo ka tirsan oo xirme ah shabaab u gashay. Hadda ma ahan 2 qof oo shabaab u gashay, macnaha hubkooda wato. Marka waa waana ciidankii oo inta darteed loo kala diray mataqaanaa booliska hadda ka hor oo la yiri ayaga ciidanka difaaca shacabka waayo oo loo tababaray oo lagu xareeyey xerooyin oo aanan mid imaaraadkana ahayn mid kalena ahayn. markay soo dhammaysteen tababarkooda yaa waxaa la sameeyey, waxaa la dhahay waxaa la wareegaya amniga magaalada Muqdisho nabad sugidda, iyagana waa la kala diray. waxaana ka mid ah 13 wiil oo loo xiray qarxi ugu dambeeyay wasaaradda arrimaha dibadda, maya mid kii ugu dambeeyay kii goor wasaaradda arrimaha gudaha la qarxinay, ciidankaasi ka mid ahaayeen. marka si hadda u fiirso, markii horeba waxaa magac dowladeed lagu diyaarinayay mahane, markii horeba al-shabaab ahaan loo diyaarinayay inay aadaan. hubkoodii wuxuu inta loo dhameystiray maalin cad inta guureen waxay u galeen shabaabka, waa 210 askari xirmo. waa laga yaabaa qofka bini-aadamka 5 qof inay isku wax isku sheegto aad, laakiin 210 wiil oo xero kasoo baxday oo ciidan dowladeed ahayd inta israacdo shabaab u gasho looma jeedo. waxaa loo jeedaa mataqaanaa ninka dowladda dhalin sambis, ninkaanana wadaniyo u yahay. waxyaabaha lala yaabo waay ma aragtay wadaninimadu hadda waxay noqotay magac kuu baxleo ma ahane mabaleba astaamo oo mataqaanaa wadaniya kamid hadda madaxweynaha hadda joogo 30 sano wuxuu joogay meel la dhahay Buffalo joogay oo New York ku taalo, postage uu ka shaqeynayay, weligiis xaflad Soomaali ee leedo 1 Luulyo xataa ma tegin, weligiis allihiis cunug Soomaaliya ardaya oo wax ka dhiibay qaraabadiisa ma ahanay ama Soomaali uu caawiye ma jiro. 30 sano kabacdi ra-iisul wasaare inta laga dhigo 6 bilow ahay bartii postage-yadii uu ku laabtay wuxuuna 2015-2019 hal mar soo baxay madaxweynuhu soo raadsaday, waa waayo waa baxay bosteejadii uu haddana ku laabtay waa ka soo tegay meelaha gaadiidka laga raro ee Buffalo New York. bus stationka meesha ka shaqeynayay. marka ninkii saas ahaa 2017 madaxweyne noqday, markaas waxaa lagu leeyahay hadda maal shalam filan qeyraay xasan shiiq oo wadankan kasoo bilaabay from zero to down uu kasoo bilaabay waxbarashada iyo mataqaanaa iyo arrimaha bulshada iyo waxaasoo dhan uu meel sagxada kasoo bilaabana waxaa lagu leeyahay waa nin mataqaanaa oo qaran dumis ah. ninkii maaragtay hadda hadduu baxana booseejadiis iskaga laabanayana waa wadaniya lagu leeyahay. marka wadaninimada marka horeba dhibkan ugu dhaca waxaa waaye markii dagaaladii ay dhaceen
iskuulaad kii la furay waxaanu lagu dhigi jiray mataqaanaa dhalinyarta hadda jiro wadaniyadda lama beri jirin, waxaa la beri jiray mataqaanaa nashiidooyin iyo mataqaanaa iyo taariikhda carabta iyo waxaasaasaa la beri jiray. Marka dhibaatadaas aan ugu dhacday qofku marka ma kala yaqaanaba wuxuu umalayaa wadanigu magac la baxsado umalayaa, oo dhalinyarada hadda jirto oo maaragtay wixii 90-gii ka dambeeyay dhashay waxay umalayaan wadaniyadooda magac la baxsado. Haddii iskuulaadka maaragtay sometimes qaladka xataa waxaa wax ka sameeya, waan isleeyahay mataqaana madaxweynaha xasa shaqa wax ka sameeya, sababtoo ah iskuulaadka ay furayaan haddii dadka maaragtay taariikhda Soomaaliyeed iyo wadaninimada iyo meesha maaragtay nashiidooyinka ka bari lahaayeen ay ardayda ka bari lahaayeen xoogaa waxbaa sahmi lahaayo, waan isleeyahay aniga oo waxbaa la fahmi lahaa qofka wadaniga iyo qofka dalkiisa wax u qabtay iyo qofka mataqaana soo halgamay. Laakiin nin 30 sano boosteejo baafala la dhaha iska dhex fadhiyo oo maalinta hurdada kasoo kaco madaxweyne inta noqda laleeyahay waa wadani mataqaanaa wadankan teeda kale. Dhibaatada ugu weyn ay qabaan waxa waaye wuxuu ku leeyahay wadankan anaa hadaan baxo waa qarib maa u leeyahay, waa qarib maa waa tabti maaragtay siyaad baramugt hadaan baxo waa cadow amba ku cun amba ku ciidey waa hadaan baxo waa qarib maa waryaa kuu sheegay inuu wadankan qarib maa aday hortaa uu jiri jiray gadaashaa uu jiri doonaa. Waxaan doorashaa ku timid doorasha maya maya ani haddii liburi soomaali anaa u nool anaa mataqaanaa wadanisan anaa dalka jecel bis waay haddii laygu qabsad kuwa igu qabsada wadankii rogi rabaan waay ma fahanta. Marka waa baashuuda waa cakirinta dadka maskaxdooda in la dhaqay u baahan tahay. Aad iyo aad aad iyo aad waxaa jirta dhibaatooyin aad u fara badan oo la leeyahay cismadow, waxyaabo badan oo dadkii lagu abuuray, waxyaabo badan oo awrkacsi ah oo la leeyahay qofkii hadla waxay noqotay Soomaali inay noqoto qofkii hadla in lagu caburiyo qabiil oo la yiraahdo qofkii hadla qabiil hebel ugu hadlayaa, aysan dhalinyaradii aysan codkooda soo gudbisan karinin, qofkii aa mucaaradi lagu leeyahay qabiil baa ku mucaaradaysaa, qofkii aad tiraahid war qofkan waa saxan yahow waa qof fiican lagu leeyahay qabiil baa ku raacday. Maxaa kula talin lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed ama dadka hadda soo koraya ama dadka siyaasaddu ee u cusub tahay ee aan waxba fahansanayn ee gabir ka sii laalaaday ee iska taagan qiiraysan un dowladdu qaabkay u shaqaysa ma yaqaanaan, waxaan hayaa dad iska taageera iska socda ah oo hawtalahamaga oo indhuhu xiran yihiin oo maxali taageerayaal jidbaysana dhihi karnaa oo ku dhahay hebel waxaa ku taageertaa qabiil, hebel waxaa ku nacdaa qabiil, hebel waxaa ku nacdaa qabiil, saana ku yeesha dadkaas maxaa kula talin lahayd? Horta qofku waxaa la rabaa inuu asiga isbarto ka qaada Nuruddin walaalkii, qofku inuu asiga isbarto waayo qofka intuusan mataqaana qofka kale afkiisa maaragtay fiirinin inuu asiga wuxuu yahay isbarto. Aniga waxaa talada aan dhiibaa waxay tahay qofka kugu qabiilka ah haddaad ku raacdo mataqaana caqiido iyo mataqaana iyo aragti isku aragti aan noqotin kan kugu qabiilka ah, banaanka la soo istaag, codkaaga taageer, waxba yaal isku harowsan mataqaana qabiila qofku nacay qabiila qofku jeclaanay qofka rabto u aragto wadankan inuu wax u qabana oo aad la dhacdo qaab siyaasadeedkiisa iyo mataqaana ama mataqaana hamigiisa iyo si wax iskula aragtaan banaanka lasoo istaago. Wax badana waxaa jiro mataqaana lagu leeyahay maxaa la dhahay ku qabiilaa tahay iyo ku saanaa tahay, waxaas harowsi waaye. Harowsiga maaragtay dadku yaan waxba la harowsanin, qof walba qofka u taageerayo banaanka halasoo istaago, hadduu kula dhashana banaanka lasoo istaag, haddaad kasoo horjeedana uu kula dhashana banaanka lasoo istaag. Laakiin wax la dhahay mataqaana hebel kuu qabi qabiilka ilaahay ka dhaliy maadaa inta ka bixiyo qabiil hebel qabiil b u geyn karo uma geyn karto, qofkaa isku aragtiyaa noqoteen. Soo marka waxaawaaye waana arkay dad badan oo saas wax loogu caburiyo mataqaana oo waxa mataqaana signalkaas loo bixiyay oo la dhahay hebel hoos u yooma u dhaha ni haddaan hadla wax amaa lay dhahaa isku qabiila qabiila ku nuciso, waxa la dhahay qabiil ma jira. Ninkan ilaahay qabiilkaas ka dhaliyay hadduu kuu wanaagsan yahay banaanka lasoo istaag usoo bareer oo waxaa dhahda ninkan wadanka inuu hogaamiyo xaq u leeyahay, waana hogaaminaya waana ku taageersana qabiilku ma adaa u doortay miska adiga tahaa doorata. Marka waxba yaalis harowsanin, marka dhalinyarada waxaan u sheegaa waxba harowsi yeelin, wadankan godow ku socdaa, god caadi ku socdaa, ma fahant. Waa badbaado u baahan yahay jamhuuriyaddu waxa waaye waa liicusa, waxay u baahan tahay geesinimo iyo raganimo iyo mataqaanaa iyo codkarnimo oo mataqaanaa runta banaanka lasoo dhigo. Haddii mid ma aragtay asiga iska xanuunsano qabiil haaya asiga uu kuleeyahay mataqaana war nin
xasa shiikh inta anuu waxaan arkay dad badan oo dhahay xasa shiikh intaasan ka aamusnaa jirnay markiina maa naga aamusnaato oo danaaga uu aamusnaa jirtay mugt adada ka aamusnaa jirtay yeelkadaa mugt annaga waa hadli jirnay haddana waa hadlaynaa haddii la dhaho qabiilka asaanba rabnaabo because of mitqaana waxbka waa diintaaba sheegaysaba qabiilkaaga mitqaana waa kabtaada dhexda loogu jiraa micnaha soomaalida dhahdo qabiilkaaga kabtaada dhexda loogu jiraa qabiilkaaga iyo qaraabadaada inaa xiriirisina diintaaba qabtabo hadday wanaagsan yihiin unsur akhaaka daaliman aw madluuman mafahamt waa xadiis hadduu daalim yah walaalka ma aragtay waxawaaye ma aragtay uhiili haddii laga gardarayahana uhiili labada marba uhiili mafahamt haddii laga gardarayaan waxaa gacantaa ka qabanay ma aragtay waa la dagaalgelaya hadduu gardarayaan asaa qabanay marka harowsiga la dhahayo qabiil waay iyo qabiil hebelaa kacay iyo qabiil ea kacay qabiil biya kaa wax ka jira male madaxweynehi madaxweyneaan ka horreeyey haddii qabiil la sheegayo qabiilkiisa riday cid kale uu eedsanayo hadda ilaahay abuurta ma jirto kan hadda joogana qabiilkii ninkaas riday aa asiga keenay marka mashalow qabiilkiisa bedesho habeenku madaxweyne noqdo muu shaatiga bedesho mtaqaana reer qasax u galay waa iska harowsi waxaas marka waxaan qabiil la dhaha fiir waxaa la yidhi ninka sheega ma dhaaftaa la dhaha dowladdan maalintay imaaday ilaa hadda afkeeda waxaa ka bixila qabiil qabyaaladda hala iska dhaafa war qabyaaladdan annaga maba aragno wallaahinaan arknaan qabyaalad qabyaaladdan xasan kayre iyo farmaajo ay wadaan ka hor wallaahi billahi tala inaanan arkin intaas madaxweyne xasan sheekh jooga qabyaalad lama arkin waana la mucaaradaya weligii maalin kamidana ma taageerin la rabaa lagu lahaa xasan sheekh dadkay hayb ahaan isku xigaan dad waxaa jira maxaa la yihahdaa dad dowladda soomaaliyeed waxa ka jira ee dhibaan ama wixii dhib ay jira ee arkaan ka hadla waa ka hadli jirtay waxaa rataa dhihi jirtay waxaa rataa ku dhaliili jirtay waxaa jiray cabdicasiis xildhibaan oo kaleeto wuxuu u hadli jiray sida uu rabo waxaa jirta haddeertaa markuu hadloo kale in la leeyahay haddii aad hadashid waa lagu xiri doonaa dadku ay cabur siyaasadeed waxaa moodaa inuu jiro qofkii laleeyahay qaali qaali waxaas mataqaana dadka dhagood in loo sheega xataa ma ahanbo qalad waay mugta qofka waa lasii dhiirageliya wax ay xiri karaan iyo waxay caburi karaan ma jirto mataqaanaa intii farta uga dhacdana waa uga dhacda iyagaa hadda eedooda ma aragtay ka shallaaynoyo oo ma mahdinbo ma fahamtay inta soo hartana cid ka gambanaysa iyo waxay xiri karaan iyo waxay handadi karaan malahan laakiin qabiilkan ee ayaga sheegayaan war nin dhan oo waddan loo dhiibay waddan burbursan loo dhiibay yaa masra markuu khudbad walba akrinaa wuxuu leeyahay qabyaaladda in laga gudbaan rabaa war qabyaaladda xaggee ka aragta adi wuxuu rabaa qabyaaladda lagu soo doortay 4.5 waa asaga waxa lagu keenay way waddanka oo asaga lagu soo doortay qabiil iyo qabyaaladna waa in la kala saaro qabiilka litacaarafu ilaahay wuxuu ugu talagalay in la isku aqoonsado qabyaaladdu waa wax gooni ah iyo qabiilku waa laba waxyaabood oo kala duwan soo waxaa moodaaba inaysanba kala aqooninba midda kaleeto ayagaa waxay u baahan yihiin in orientation loo sameeyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba waxay mala dhihi karaa waxay ka maqnaayeen waddanka muddo ku dhawaan inta ay soo garaadsadaan ah ma yaqaanaa afka soomaaliga ee lagu hadlo ama afka xigmadda leh murti soomaaliyada waxay leedahay qof waliba wixii dhibay dhafoorkay uga taallaa qof waliba wixii dhibay dhafoorkay uga taallaa marka nimankan qabyaaladdaa dhib ku hayso dhafoorkeenu uga taallaa afka markay kala qaadaan qabyaaladay sheegaan waxaafiiri inay micnaha aysan waxa ay ka sheegayaan qabyaalad aysan ahayn oo mataqaana ay rabaan inay dadka ku harowsadaan waxaa kamid ah daday rabaan inay ku aamusiyaan waxaa kamid ah war dadka ay leeyihiin qabiil ay nooga soo horjeedaan maalintii xasan sheekh la mucaaradayay oo farmaajo la taageerayo oo cod la siinayay dadkan uu hadda leeyahay madaxweynaha qabyaaladiistayaal waayo oo ha raacina warkooda waxaan arkay asoo khudbad asoo jeedinaya arkay maalin mugta waxaa aan la yaabo waay mugta wuxuu dhahay nimanka mucaaradka dowladda ku ahan dhalinyaroy warkooda ha maqlina qabyaaladda inaa iska hilmaamtiina rabaa war nimanku soomaaha nimanka inta kusoo qaaday adiga kursigaas ku keenay maalintaas wiilka dhalinyarada oo loo sheegayo maalintaas haddii uu farmaajo arki lahay oo dhihi lahay war farmaajow dib ha u celiyo hadhow farmaajow maalintay nimankan kusoo qaadayeen madax ku saaranayeen xasan sheekh meesha inta ka qaadaan adiga ku keenayeen qabyaaladiistayaal ma ahayn miya ma maantay kuu bilaabatay mugt waxyaabaha qaar mugt ayaga xataa warka iskama barxaan miisaanna iskama saaraan oo afkooda mataqaanaa iska daldalmaan wax iska daldalmayo mugt marka waxaa jirta in uu baalka ii sheeg maxaa la yihahdaa
ra'iisul wasaaraha iyo iisheeg in waraysi uu dhex maray BBC da uu waraysi siiyey waxaa jirta muddada ay hayaan ee sanadka iyo barka ah in aysan ogoleyn in ay laga qaado wax waraysi ah ama ay waraysi siiyaan idaacadaha maxalliga ah ee ka shaqeeya waddanka dibaddiisa ama idaacadaha waddanka gudihiisa ka shaqeeya ama ay waraysiyaal kala duwan ay bixiyaan ay ahayd keliya SN TV u dhiiba SN TV ka qaado ay siinayeen keliya idaacado amarkooda qaata warkooda la edit garaynayay kadib ayagoo dhah inta laga duubo ayad kursiga oo kaleta loogu akriya faatixada markii loo maro lasoo hagaajiyay kadib lasoo bandhigayay waxaa waraysi ka qaaday wariyaha aad iyo aad halkaa uga salaamaya Farxaan Jimcaale ee B B C-da waa ogeyd shucuurta ka muuqatay ra-iisul wasaaraha ama isbedelkii ka muuqday maxaa ladhaha wejigiisa siduu ahaa waxaa halkaas kaaga cadaanaya in aysan ahayn dad hadalkooda ama xigmad ku dhisan yahay ama hadalka isku aadisan kara waxaa u roonaa siduu u dhuuntay Fahd Xaaji Fahd Yaasiin oo kaleeto inay iskaga dhuuntaan arrintaas ka waran mataqaana waxaa la dhahaa ma jirto kalsooni badan ma jirto oo ma aragtay dad kale biir waxaan khudba siray ku imaadeen dhibka waxaa sameeyay iyaga ma aha mugti nimankaanu test lama soo marsiininoo dad intay marka hore hadleen madax lagu soo qaado meesha lagu soo tuuro waay marka taasu lala yaabi ma eedaas ayaga iskama lahan dadka keena iskale oo madaxa ku sidi marka kuwaas eedaas qaada doono laakiin waxa ugu muhiimsan oo ah mataqaana inay fagaaro soo istaagaan shalana ma soo istaagi jirin maanta haddii soo istaagaanna saddex eray oo haddii haddaan waxaan idii sheegaa intaasu ma dhaafto hal sana iyo bar saddexdaas eraya wejiga noolaga garaacay haddii haddaan waxaan idiin sheegaa waxaanay ahayn oo ma aragta kasoo yeeraya oo laga sugaya hadda oo adiga aad ka sugayso aniga aan ka sugayo ummadda soomaaliyeed ay ka sugaysaa ma jirto wax baashaan waxay u baahan tahay halganay u baahan tahay dhiiranaanay u baahan tahay jamhuuriyadda in loo kacay u baahan tahay qabanqaabadeedana waa socotaa waxaa leedahay ragga xilka noo haya waa rag lasoo gelbiyey ee ma ahana rag ku yimid ma ahan codkarnimadooda ama dibayd ay sameeyeen rag ku yimid ma aha miya leedahay ma haba ka yaabin baaba ka yaabin baana ku xaqiijinaaba codkarnimo iyo waxay ku helaan malahan waa lasoo gudbiyay horta mugta mid waxaa jirto oo ayagu meesha ma imaanen nin laga ceyrinayo maahane iyagu loogumaba talagelinba inay imaadaan marka waxaawaaye shimbirgeed iskaga soo degto waay marka waxaawaaye iyaga naftirkood waxaana ka arkaya mataqaanaa ififaalahood macnaha tallaabooyinka ay qaadayaana ka arkay say ma aragtay sidaad madaxweynihii hore uu isugu qabi kalsoonida ma aragtay dadka inta lasoo dhex galo uu la hadli karay mataqaanaa mid walba midku ka mucaaradsan yahay golihiis wasiirada keeni jiray mataqaana mid walba midku ka karti badan yahayn uu mataqaana kusoo diri jira dowladda kuwaanu waxay isleeyihiin baashaanu haddii qof kale idinla soo gasho waa niila dabagadiyey marka waa wax iska malaakuusnima meesha ka muuqato ma mahdi doonaa kala cabsi ayagoo gudahooda ah sida wararka inagu soo gaareen oo ah inuu ra-iisul wasaaruhu ka baqayo inuu madaxweynuhu kabta la gadiyo ra-iisul wasaaruhu inuu ka baqayo madaxweynuhu inuu ka baqayo inuu xilka ka qaado amuu ninkan berri is soo sharaxaayo kaleeto arrimahaas maxaa kala socotaa walaa soomaalida ma aragtay waxay qabtaa aragti oo waxay qabtaa labadaan inuu waa isjecelyihiin adinkana jeclaada wax saas ayay qabaan dadka taageersan dowladdu wax ma aragtay aragtiya iyo hadaf ay ku taageersan yihiin oo banaanka yaal ma jiray ninkan waa jecladeyni maxaa iga qaadi kartaa camal wa marka iyagu natirkooda isma jeclee waxaawaaye laba shimbiro buul iskula jirto waay oo banaanka dabcadeeye u taagan yahay marka buulkaasi waxay isleeyihiin nin walba nin walba ma aragtay iska weyshado maahan jecel iskula joogaan meesha ma jirto siyaasaduna ma aragta maba la isjeclaadaba wadan le waay maahane wax isjeclaada ma jiro haddii wax la jeclaanaa dee ninkaa ninkii argagixisada kasoo siiday oo ma aragtay oo intaas madaxa ku sitay ma aragtay kana daba shaqay lahayn waxaa leedahay hashallaaca aragtaye abwaana wuxuu yidhi hashallaaca aragtaye lunta hoose ma ogtahay wiilku gabadha laab raaciyay wax ku laaban ma ogyahay marka waxaa leedahay laaco koray arkaane lunta hoose ma oga shacabku walaahi iga isku jabaay nimankan ma aragtay fursad hala siiyo mataqaanaa waa bishi malabka waa lasoo dhaafay oona muunka
hadda ayagaa isku jabi doono oo ma aragta hadda waxaa meel laga maqlayo macnaha li taageersan yahay horta mise maadaa lagu taageersan yahay macnaha li jecel yahay marka waa bilaabataba dadka kala cadaynaya marka hadda labadooda qofkay jecel yihiin mosha mugta jecel la yaal maahane siyaasad iyo waxqabad waddan wax loo qabtay ma jaallay macnaha la jeclaada mise adaa lagu jeclaaday anaa weligii 2002 la ii banaan bixi jiray war anaa meesha hadda kala kiciyo intaasaa meesha ka socoto marka ayagaa un isdhigi doono maalinta dambe codka kor marka u qaaqaadmo deriska maqlaan oo warka banaanka usoo bixi doona deriska maqli doono ma aragtay anaa la jecel yahay anaa la jecel yahay mafahant dadka kala bixi doono ha marka dadka kala jeclaado wax mugta waxa un meesha ka socda adoo arkaysa wasiir oo maalin hore qoraal oo nin dhaali la dhahay uu soo qoraa arkay wasiir wasiirka dhalinyarada iyo sportiska oo micnaha oo hees cabdi tahliil u qaadayso ra-iisul wasaarihii oo onkad roobku ma daayo adna taaha ma daayo bartaasi soomaalidu gasha waa la dayac daroobay marka ya aniga waxaa u bixiyay wasiirka wasiirka sportska wasiirka dhalinyarada sportska waxaa u bixiyay waxaan jeclaa magaceeda inuu ahaa Khadiijo Khadiijo maxamed diiriye Khadiijo balanburka u bixiyay marka de kuma waayo kuma waayo oo ya kuma waayo kuma waayo ma fahanta aha ya markaa timid magaalada dhan mugdi weeye yani waxyaaba saasa warka meesha utaqaana su-aalada haddana waxay baratay hal kalimado la dhahay dalney ku leeyihiin wax yaran kaa dhex galo kelmad la dhahayo waxaa jiro waxa la dhahay oo danley la dhahaya jiro horta danleydu wax ka fiican male qofka inuu daniista noqdo wax ka fiican male wadamada wax isku falay oo horumaray oo adduunka la qabsaday wallaahi shacabkooda waa danley ninka waa dhegaystaan musharaxa ah ninka xildhibaanka ah oo degmada laga soo dooranayo waa dhegaystaan ninaa wuxuu leeyahay ma aragtay caafimaadkan wax ka qabanaa qof walbo cuuriyaana cod ka siinaa ninaa wuxuu leeyahay canshuurta ma aragtay dadka shaqeeya laga qaadan hoos u dhimaaya micnaha lacag yaraan ilka qaaday kii shaqeeya ma aragtay ya aa cod ka siinaayo adduunyadu waa danley danley wax ka fiican malaa marka eragaa la leeyahay danley qof walba dinti qofa iska jeclaanina dantaada ka raac maaragta dantaadu maxamed cabdullaahi farmaajo bir baafalo ku noqonaayo dan kuuma haayo dantaadu waxaa waaye ninka waddankaas ku dhisaayo adigu danley noqo marka shacabka waxaa waaye dadka dhahay hadalka ereyga danley xumeynayo qofka hadduusan danley noqon waxaa waaye madaxduna dantiisay wadanay marka danley noqo danley noqda dheh shacabka soomaaliyeed marka waxaa leeyahay danley noqda mise wasiiradii iyo waxaa leedahay iyo xildhibaanada danley noqda shacabka soomaaliyeed danley ha noqdaan qof walba dantiis ha fiirsado ha yaa wax u qabanaya yaa wax u taraya yaa iskuul kuusoo dhisay maxaasha shiiqa kuusoo dhisay yaa basteejada baafala horumariyay ninka ameerikaanka la weydiiyana basaska oo ma aragtay loo hagi jiro subax walbo ninkaas maraykanka wuxuu leeyay nin maxamed farmaajo la yihaha meesha ii joogi jiro baskan wuxuu ii ahaa jiray mataqaana subaxii aroortii on time igu bixi jiray mugta marka annaga danteena danleyanahay waxaan fiirsanaynaa ninka iskuol dhisay baarax cabduqaadir yaa inta wax ka qabtay mataqaana yaa dad oo ma aragto diaspora community ka dhex shaqey jiray inta oo joogay mataqaana oo soomaali ahaan cabdiraxmaan cabshakuur ma fahanta yacni danteenaan fiirsanaynaa ma ahane danta maraykanka iyo nin iska joogo mataqaana baafalo busteejo basas kale hagaayo diyaar umanin aad iyo aad ayaa umaadsan tahay waxaan dhihi lahaa siyaasi da-yar oo maasha allah ah oo wax badanna ka og ayaa tahay arrimaha soomaaliya waana kaaga mahad celinayaa waa u wada jeednaa cismadow arrinta meesha ay marayso waxay maraysaa allow uru bixi maqli jirtay allow uru bixi ay maraysaa in jabuuti laga raa asmara ilaahay ur waa u bixinaa laakiin annagaa laga rabaa inaan ma aragta dhiiranaano ilaahay ma aragta adoo meel iska fadhiyo wax uu kuu keenayo male ilaahay farmaajo naga wad 20 sano ilaahay siyaad barana laga wad dhahay 7 bilood oo ma aragtay waddanka orod looga saaray mataqaana keligii staliski marka ma waxaan in la kaco waayo oo ma aragta shacabku kacaan oo is abaabulaan oo mataqaanaa oo harowsigan qabiilka iyo danleyda iyo waxaan la abaabulayo intaa dhagaha jaf la iska siiyo banaanka lala soo istaago nio furjaanis waa ku siinay
waxwaa qabowaysay meesha ka dhaqaaq. Marka waa kaasa maxamed diinos igu xiga omana inaa asiga soo qabo oo ka bixin lifeka dhuhuya, marka asiga soo qabo isaga naftirkiisa wax badan og yahay, dadka xasashiq taageera jiro ku jiraa. Marka horta waxaana ku bishaaraysanaysiin mataqaana ummadda Soomaaliyeed, waxaan nimankan waxma dhibin, nimankan hadda wallahi waxbay toosiyeen ma ahane dadkii mataqaana oo dalkan u nex jiro, laakiin shaydaan ku dhex jiray caburinta ay caburiyeen iyo say u dhaqmeen dadkiia hadda waxay noqdeen dad midaysan, kuwiya soo midoobay iyagaa wax midaynayaba. Marka maxamed farmaajaad kor waxaa la yiri waxa waay miday, waa run waa miday, laakiin yuu miday shacab Soomaaliyeed mal midaynin mataqaana intii liidato mideeyey, intii damiirka laheydna wuxuu ku mideeyey caburistiisa, soo caburinayo caburinayo intay israadsadeen iyagoo mataqaana oo midnimo ah ay hadda kusoo wajahayeen. Marka kuwaas hala taageero ma aragtay dadku yaalan jabin horaha loo socdo. Aad iyo aad ayaa umaadsan tahay siyaasi Cismaad Caynte. Cismaad Caynte, waa kaaga mahad celinayna waqtigaaga quruxda badan iyo waayo aragnimadaada iyo xeel dheeraantaada. Intaba waana ku mahad celinayna waxa laga hadlayo guuleyso. Kaasi wuxuu ahaa Cismaad Caynte oo inoo warramayey maxaa la yiraahdaa Maxamed ayaan rabay inaan soo qabto, waa ii soo qaban la yahay in Cabdicasiis Maxamuud kulmiye isoo dalbo. Cabdicasiis kulmiye, Cabdicasiis kulmiye isoo dalbo walaal haddaa ku jirto. Waa dareemi kartaan siyaasadeena maantay waxay maraysaa meel aad iyo aad halis u ah. Siyaasadda dalka Soomaaliya waxay maraysaa caburin, waxay maraysaa dhibaatooyin aad u badan. Waxaan ku dhex jirnaa Cabdicasiis. Waxaan ku dhex jirnaa globe aad u qaldan ama mowjado hir isbadbedelay ayaan ku dhex jirnaa. Waa dareemi kartaan meesha ayna geeyeen ra-iisul wasaaraha maanta inoo taliya ama madaxweynaha maanta inoo taliya, meesha ayna dhigeen waa ujeedaan oo ah in siyaasad qaldan ama wadanka siyaasadiisa. Waxaa horta aad iyo aad mushkilad u ah waxa oo raba inaa Soomaali hadda aan ku qanciyo qurbaan joogaa. Haddii aan wadanka in la yiraahdo lala xisaabtamo madaxweynaha ninka wadanka u tartamaya, in lala xisaabtamo oo la yiraahdo war ninkan imise ayuu wadanka ka maqnaa? May aragtaan kaamira ma muuqata leedahay? Sidee ii aragtaan? Haa, waan ku aragnaa Cismaan caasimada biyan caasimada. Laguma arko, waa lagu arkaa. Bashiir Dhoor, aad iyo aad ayaan kuu salaamayaa. Wow. Aad iyo aad ayaan kuu salaamayaa Idil Cabdullaahi Farmaajo, waa kuu taagan Abaase Macansano. Asalaamu calaykum, waa dhowe macaanta seetahay, mii fiican tahay. Aad iyo aad, ilaa xad Idil Cabdullaahi Farmaajo, waxaan ku leeyahay
kusoo dhawowgacmo furan qalbi furan iyo laab furan waa adigana waa kaa qaaday saaxiib seeta ma fiican tahay aad iyo aad aad iyo aad caawa kuma aanan soo talagelin barnaamijka kolleyta waa ujeeda dhagtaa lagu soo qabtay waxaan rabaa inaan caaway aan su-aalo kaa weydiiyey inkastay degdeg kugu tahay badbedelka wasiirada arrimaha soomaaliya waxa ka socda dowladda hadba gebi dhaclaynaysa meesha ay ku salaysan tahay aan la ogeyn argagixisada 80% lagu tilmaamo dowladda soomaaliya inay tahay dowlad argagixiso ah oo la yiri ra-iisul wasaarihiiba argagixiso ah oo la yiri maxaa la yihahdaa waxaa argagixiso ah wiilka ka shaqeeya ama waxaa dhihi karnaa managerka madaxtooyada filla soomaaliya fahad yaasiin xaaji daahir la yiri waa argagixiso lana soo eedeeyey lana cambaareeyey dagaalkii ka dhexeeyey waddanka aad adigu maanta ku sugan tahay saan jeclahay canada iyo sacuudi carabiya arrimahaasaa rabna inaan ka hadalno waxaan ku leeyahay soo dhowow sidee u aragtaa argagixisada lagu tilmaamay dowladdeena in la yidhi 80% waa argagixiso horta assalaamu calaykum kulli waa idin wada salaamay qof kastoo i maqlaya meel kasta iga maqlaysaan walaal waan kaa gudoomay argagixisada 80% maahayn waa 100% dowladdan ku sheegtaa waxay fandhigaraysaa ama ay lacag ku gelisaa ama ay ku gelisaa hawl ku gelisaa argagixisada dadka laynahaya dadka qarxinahaya dadka afduubahaya dadka dhibaateynahaya marka waxay ku geliyaan lacag badan bay ku geliyaan caawimaada la siiyo shacabka soomaaliyeed ama ay ha noqoto deyn waxaana la siinaya waa deyn deyntiina waxay ku fandhigareeyaan dadka argagixisada taas ay cilaaqaad la leeyihiin al-shabaab iyo argagixisada fahad yaasiin iyo khayre iyo canda wadaagtiisa seedigiis kulli arrintaas waa arrin ay complete wasiirada idan ka wada xiran yihiin mana rabaan dalkii inay nabad keenaan ma rabaan kala dambeen inay keenaan ma rabaan dalkii inay maxay ahayteen ay shacabkii soomaali wax u qabtaan waa dad soo shaqo tegay kuna talo kale inay argagixisada qeyb weyn ka qaataan maalin kastana ay qarxiyaan dadkana ay laayaan qofkay rabaanna ay soo saartaan qofkay rabaanna ay ka tuuraan hawshaasna waxa aad iyo aad ugu jiro oo falanqeynteeda ku jiro oo shaqada labada shaqaba gacanta ku haya hadday noqoto tii wasiirada hadday noqoto tii argagixisada hadday noqoto tii maalgelinta khayr raduufle ayaa gacanta ku haya dowlad ku sheegtaan asagaana maamulka gacanta ku haya asagii fahad yaasiin marka dowladdaanba waa dowlad argagixisa ah dowlad maahan soomaaliyeed u dhalatay waa dowlad caloosheed u shaqaystayaal waa dowlad la shaqaysa argagixisada iyo al-shabaabka shacbiyada dhibaatada ku hayaan dilka iyo boobka ay ku hayaan iyo xabsiyada ay ku hayaan wasiir kasta ay tuur hayaan soo waa ayagu guri ay iyagu iska leeyihin oo siday rabaan u maamusha wax la yihahda dowlad ma jirto yalle aad iyo aad waxaad carabowday in ay iyaga keliya dantooda keliya ay eegtaan aysan eegin danta shacabka ama danta dadka la shaqeeya ha iyaga dantooda keliya weeye waa calooshood u shaqaystayaal soo shaqo tegay raba inay dalka lacagta deynta la siiyo ama shacabka loo siinayo ama nabadgelyada inay kusoo celiyaan rabaan ama askarta inay siiyaan ayaga ayaa soo shaqo tegay askarna ma siinahayaan dadna lacag ma siinahayaan haddana waxaa maqlay bishaan askartii xitaa lacag mushahara may siinin lacagtii askarta ayagaa cunahaya al-shabaab bayna ku fandhigaraynhayaan madaxtooyadii gudaheedina waxaa shaqaynaya al-shabaab sheekh cali dheere iyo sakariya saa isla ognahay iyo fahad yaasiin oo argagixisada ku jirta iyo mustafa dhuxrow iyo gruubkooda iyo shoole iyo maxay taqay raduufle iyo kulli waa gruub argagixisaha lala shaqaysana argagixisada lacagta shacabka loo siiyo dalka loo siiyo intay ku meel marin lahaayeen ku bixinhayaan argagixisa dadka ay ku laynayaan ku qarxinhayaan ayagaana mas-uul ka ah qarxiska waddanka ka dhacaya iyo dhibaatada shacabka ku hayaan sida igu maqaala idile waxaa jirtay lacag ah 5 million waxaan jeclahay haddii aan qaldanayn lacag lagu soo eedeeyey in ay lunsadeen kala fadhigii ama isla xisaabtankii ka dhacay dalka belgiumka lacag waxaa jirtay 12 million ah oo lagu soo eedeeyey oo ku baxay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha saxiixooda oo lagu soo eedeeyey in ay dhunsadeen aysanna ku bixinin saxiix ama wasiir maaliyadeed ama wasiir kaleeto ee ku baxday ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha saxiixooda lacag ayaa jirtay ku baxday oo lana sheegay in ay aaday
dhanka argagixisada maxaa ka dhigan arrintaas? Maxaase kala socotaa? Arrintaas waa arrin xaqa oo xaqiiqiyana lacagtii la siiyey waa waxay ku baxday lacagtii argagixisada iyo al-shabaabka dadka lagu xasuuqahayo dalka magaalo madaxda Muqdisho. Arrintaas waa arrin run ah, waana laga joojiyey lacagii la siinahayay barkii. Waxaa la ogaaday, cadeyntina la ogaaday inay raggan la shaqaysteen argagixisada iyo al-shabaabka. Madaxtooyaduna ka tuushay wax allaale wixii dayn shacabka Soomaaliyeed ama askarta loo siiyana ay ku fandhigarayaan argagixisada. Taasna waa xaqiiq, waxyaalaha loogu diid waa run, wayna lagu ogaaday sheekadii. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ahayd shalay markuu is soo bandhigayay ama uu ku jiray kambeynka in uu yiri waxaan maalgelin doonaa oo kor usoo qaadi doonaa ciidanka. Haddana waxaa jirtay in aan ilaa hadda aysan jirin ciidan la dhisay, ciidankii la dhisayna ay u goosteen Al-Shabaab. Intii maxaa la yiraahda la maalgeliyey ee la hagaajinayay Al-Shabaab aadeen, inta soo hartayna haddeertan aan wax mushaara la siinin. Waxaan kuu sheegahayaa qaali sharafey, ninkan markuu si soo sharaxayay shacbiyada been buu u sheegay, wuu khiyaamay, kutubbuuna gacanta u maray. Annaguna haddaan Soomaalinaha qofkii noo dhaarto gacanta kutubka noo maray waa aaminaa. Kabacdina haddee qofkaa taqaanid yaa tahliimaad, qof kasta wuxuu yahay unbuu la soo shirtegahayaa. Hawshiisuna meesha ka waraabday inuu musuqmaasuq iyo Al-Shabaab la fadhigareeyo, Al-Shabaab ku xirto. Barkee waa nin familkii ree xididkiisa kulli ay Al-Shabaab yihiin iyo argagixisaa. Marka hawshooda buu dhinac ka galay, asaguna waaba nin la haystaba. Hawshiina waaba lagala wareegay, ree xididkiisa iyo Al-Shabaab aa la wareegay. Sheekh Cali Deere iyo waxaa la wareegay Fahad Yaasiin iyo Mustafa Dhuxulow iyo Khayr Duufle. Marka sheekadu waaba lala wareegayba asaga, asaguna waa nin meesha iska yaallo. Qalibkuun iska hayaa, waana laga saxiixdaa, wax kastaa laga samaystaa, kamana hadlahayo. Marka musuqmaasuq iyo qurunkii Xasan Sheekh uu ku eedeynhayay asagaa yiri kow fariise yiri. Marka waa wax asaga raalli ka yahay, wuxuuse raalli ka yahay lama sameyn asaara ka dambeeya. Marka anaga wuuna khiyaam haddaan shacabkii Soomaaliyeed nahay. Ahay maxaan farmaajo ma waxaa ula jeedaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waa ilmahayge ma waxaa ula jeedaa madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa qiyaamay shacabkii shalay doortay ee uu dhaartay ee kitaabka gacanta u geliyay? Waa qiyaamay, been buu u sheegay, maxay tahay beenloo buu ku noqday, khaa'in waddan buu ku noqday, kutubku gacanta noo murayna buu ku gubanhayaa, wuuna khiyaamay, asaana khiyaam, markii asaga hadduusana khiyaami lahayn dadkaan iskuma imaanin. Al-Shabaabkan iyo Fahad Yaasiin iyo Mustafa Dhuxulow iyo Khayr Duufle nooma yimaadeen, markii asagaana khiyaamay, shacbiyaddii Soomaaliyeed saa khiyaamay, qarankii asagaa khiyaamay. Maxay tahay shacabka la casuuqaya saa mas-uulka, dhibaatada dalka ka socota saa mas-uulka, Khayr Duufle wuxuu dadka u sameynayaa saa mas-uulka, dalkii inuu iibsado Itoobiya u dhiiba saa mas-uulka, wax kastoo dalka ka dhaca saa mas-uulka. Anagu wuuna khiyaamay, maxaan farmaajo shacabka Soomaaliyeed haddaana. Waa ujeedaa, waxaan dhihi karnaa malahan raggan waddanka hadda ka taliya malahan xeelad siyaasadeed, sidaan wada ognahay waxaa xadgudubyo lagu sameeyey dhowr dowladood oo xiriir wanaagsan dowladda Soomaaliya la lahaa oo ay intaasoo sano soo baalkeysanayeen. Waxaa jirtoo kaleeto dowladda Sacuudiga in looga hiiliyey, maxaa la yiraahdaa, in dowladda Sacuudiga lala hiiliyey oo lala saftay oo lala aaday dhankaas iyo Kanada, oo la yiri Kanada way ku qaldan tahay waxyaabaha ay samaysay bla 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 siyaabo badan. Dowladda Sacuudigana ay soo urkacsatay tiri Soomaaliya waa inay ka hadlaan Soomaaliya, ilaa haddana ay diidan tahayba dowladda Sacuudiga kala fadhigii lagaga fariistay inay diidan tahay dowladda Sacuudiga in ay tahay Soomaalida waddan qardeed. Ayba calaamad su-aal geliyaba dhankooda. Khaali Sharafey, horta annaga hadaa Soomaalinahay waxaan isla ognahay dowladda Sacuudiga haba yaraatee inaysan wanaag noo gelin. Waxaan isla ognahay shacbiyadeena Soomaaliyeed ee dalka Sacuudiga ku sugan inay ku dhibaateeyaan. Waxaan isla ognahay in xuquuqa biniaadanimada waxyaala badan ka baxsan inuu sameeya dowladda Sacuudiga. Waxaan isla ognahay dhibaato badan inay noo geysteen burburkeeni dalkeeni inay mas-uul ka yihiin. Waxaan isla ognahay Itoobiya maanta aan gelinka lixaad u nahay dalka Soomaaliya weyna gacanta loo
توبين وين هوستاجان مركا بربر كاني دل كاني أنا وعربتها مسؤول كهيد سعودي كان كوبو كها مركا وحا عجيب أو إلا هات اللي يابناي شالينا وحا راعي قدر أو إماراتي سعودي كوان كسهر جيستي مانتنا سعودي كيبان راعي دولد كنو قارد بطن أو شعبية أن كل نهاية سوماليا إمتاز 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 كمان عن سوماليا أو وناجي شرفي عيش نوقشة وحن سعودي وقلا صفرني إلا هذا مركانو وحن كل شيء هيا أرنت أنا كان والله قفشلين هيا أرنت أنا وحن صوق وريفه ياسين يمستفر دحلو يخير مركاني كان والله قفشلين هيا إدلي وحن نقوم قالا إدلي وحن نقوم قالا إن محل يرادا إن وقت هاي دولة سعودية dadkeena Soomaaliya siday u gashaan siday u galaan waa u jeeda in wanaaga iyo sharafta dalka Canada ay ino sameeyaan muslimnimada kaliya ma aan muqafka muslimka waxa looga baahanyahay xariis iyo soo dhaweyn iyo wanaajid dawladda Canada waxay ino sameysay in soo dhaweyn iyo wanaag iyo maxaa yiraahda iyo gacan qabad iyo qofka muslimka oo masaakiinka ee soo qaxay ee Soomaali dhibaatooyinka ugu ka soo xararay gaajada iyo abaarta iyo duruufta dilatay إلى فرق إنت أقولك عن جوري أقوه إذا هوي سيان العكسيان شخصيان محل الدين تيس على فرق شن مساجد كنت كذا لو أنا جي ولا سوى دوي دولة السعودية أنا أي نسدي أي جي أكله تخوف كصومالي إنت تون ككسر قبته أصلا أو مال وكل سجنة على أخون ورود يجعل لها يعون الجير كأ حتى على مسكت إنت ولا بدي سكبات ما مسكته مرت الوالد كيس لترحيل يوم وحاله قصة مياه ولا ساقطة منو جيّك كم موتا شهات موتا أبمبر موتا ما بمبر الأم بالله ما يجري هذا سيد أيجي أما يا نورتي وأنت قارت لا ساقطته لا صار لا على ذي حاجة خمسين لوريده بعد يارا لا صار صار أساق ولا أنا حتى الله بقور حشمت أما حرمت مجرت أه اللي يجري هذا ساق على وحي جوري عن كاي يلا وانكتر حيلة ناي صباح مجرته صح وحاسة إن وحن رأينا دلوقتي هذا الكي وحي تهاي إن محمد عبد الله فرماجو إن وكنا لانجري دلك كندا محاك جرا يا حاسكيز ما محمد مكنا لانجري محمد دوحا كنا لانجري حاسكيز عرور بهالكان وقلنا شي هالكان بشرعي كقالت كندا عرور تسن هالكان وقلنا شي أساق بافل ودقنا وهو يمانجري نويقين ديقى سبتكست إيه حاسكست وطرنتو تاد نانجري وقلنا هاي نولاشا وحان كوضا عاديا إن عاديا إن مروضة مدحوينو كنا لذو ودن كاس الميس أي كل شيء إن كم الجريدة التي وناجي أي كم الآية قيس كيسو أو قيس كيس عادي إيه هو يد إيه هو يد إيه هو يد إيه هو يد أصلا هذا شيء أصلا ولا هذا يكون صح ربي ها مركز ولا هذا حسنا كل كم قدرني كنا لذلك كذا حرير كيانو دانا كنوالي هين هو يدا يدا اي دولة دكاني دا قوري دجيسي لعاق بيسيسا عافمات كي كبحيسا ما ان شاء الله حرير كيانا فاميل كيانا شرعي بان كلانا هاي انتاس اصواماري باد دكان نرو في عم بي كنوالي هين وزير بان كلانا هاي حقوق دكاني دا قفك عدان كي آديك اسكو حقوق باتيهين مركا وحاوي كندا أنك سومالي هدانها إن لقى أبال دعمها وادلك كلية all the world أنك سومالي أورن أدون كورن وادلك كلية وحق بني آدم نمدة كو قادنا يسا أما سودوين أما قحوتيك أما شرعيك أما قفك حقوق ده وكل يهي قرانا هيا مركا أنك مركز تبا أنك دولة ده كندا مدح حين دوشي سنو سارتاي براي منيستر كينا ترودو مدح دوشي سنو ساري يهي عالان كندا نوحنو يا هربو نو يهي مركا وحاوي دات فشلين هيا وي نكان وحو كل أوجي هاي ملك ما ملك ولا جل وريجي توتال من تنوان الربعين لفشليه وحلا لو حلا الصو قرن أبو إسكيلا قف كبني آدم كهدوس الجرنا يدين وروح عن مكوه ناكسيه المكوه في عينهن وحوي وحب ما هو يرنتهم ووحو يهاي ملحن مركان نكان وحوي وحلا لو وحو يهاي مشرتو شلينا وكسور جنس سعودية يا إمارات كقدر بين راعي sababta maanta qadar ay u raaceen oo gala safteen inta mid kale waxa kaaga daran lacagta mucaawinada la siiyo lacagaha ugu badan bay keenada bixisaa lacagta mucaawinada deynta lagu siiyo dalkeena Soomaaliya shacabyadeena masaakiinta lacagta ugu badan buu bixiyaa dawladda halkan ninka prime minister ka Trudeau ayuu bixiyaa dawladda Canada marka adiga dadka noocaas ninka noocaas oo la fashilinayo intaas oo kumnaan Soomaali ama wadi kara marka ma maamuli kara adaa ku waydiiyo su'aashaasi waa maya waamaya su'aash isweydiinta mudan bawaataas oo dhibaatada waxa wadanka u keenay in farmaajo muddo in da inta laag ayuu ah markuu wadanka in uu ka tagay farmaajo
ان مركو كتغاي 19 وحو كتغاي 1984 كيو كتغاي دلك اسو نين وينو قان غارو كتغ عنو يركم اسو نين وين او شقايو وزار دار ما دبت او شقايو كتري مركا سفاره د فرجينيو يمت حسابي او هان جيري هلكاسو كشقين جيري dawladda markay dhacaysay ka horna waa isdhiibay political asylum isku soo dhiibay markay soo galbaa la yiri ma soo galay uu yiri marka political asylum isku dhiibay may garat okay da ahaan markaas ma waa ma saddan sano ayuu jiray mise waa ka yaraa da ahaan ma markaas wuxuu jiray yaas wuxuu jiray adoo dhowr iyo labaatan iyo soddon meel ha waa jiray oo malayna markaas okay ma la dhihi karaa marka wax uu ka ogyahay malaha arrimaha soomaaliya maadaama uu cimrigiisa markii saddex loo qaybiyo laba qaybood uu waddanka ka maqnaa weli waxba uma lahan waxba aqoono ama eldheri ama af soomaali ama khibrad uu siyaasadda soomaaliya ku falanqeeyo ma lahan ma la dhihi karaa maadaama ay siyaasadeedu fashilantay asaga iyo ra-iisul wasaaraha la shaqeeya oo ay hadda meel ku boodayaan labada dowladood isdagaashaba ay dhexda kaga jiraan haddii laga wareysto haddaan laga wareysan haddii la yirahda maxaad ka qabtaan haddaan la dhihin maxaa ka qabtaan intaba yihiin maxaa la yirahdaa ku jira cali qaali sharafeey horta waxaan kuu sheegahayaa meeshaan igama muuqato dad experience ku leh siyaasadda ama khibrad siyaasad leh igulama muuqato ninkaana maba lahaynba khibrad siyaasadeed ninkaana dowlad maba usoo shaqeynba ninkaana halkan baafalo wuxuu ka ahaa karaani buu ku ahaa fiid fuu fadhiyey marka ninkaa la leeyahay ninkaa laleeyahay sheekh shariif dad baa u keenay arrinta loogu keenayna anaa ka hadli doono waqtigeeda markay taagan tahay sababta intaasoo rag oo safan oo prime minister uu usoo xushay maxamed farmaajena anaa waqtiga ay taagan tahay shaaca ka qaadahaya waxa weye ninkaa khibrad siyaasadeed maleh khibrad maxay ahayteen maamul malahan khibrad dal uu usoo shaqeeyey malahan khibrad maxay ahayteen u leeyahay maamul dalla maamulana malahan ninkan wuxuu leeyahay khibrada karaaniga asaga iyo seedigiisba iyo waxa meesha jooga oo dhan waxa weeye waa cayaar suuq aanaidiley aniga iyo qaar kaloo badan ma fahansana erayga karaani secretary waa secretary xafiis fadhiye kuwaad xafiiska fadhiye ma aragtay oo xafiiska la fariisiyo xafiiska ka shaqeeya waa secretary karaani taasaa la yidhahdaa okay secretary ba ahaan buu ku shaqeynaya ma aana nin aan xirfad siyaasadeed ama siyaasadda soomaaliya ukala dhuudhuubna ama war hore uga hayay malaha miyaalada ma lahayn midda labaad wuxuu ku sii liitaa qofka hadduusan xirfad lahayn siyaasad ama xirfad maamul lahayn wuxuu hoosta soo gashtaa ama ula tashtaa nin xirfaddii aqoontii iyo maamulkii ka sarreeya siuu wax uga faa'iidaysto la taliyo fiican buu samaystaa nin ka khibro sarreysuu keensadaa wax allaale wuxuu keensada khayraduuflo ciyaalo suuqa iyo faadyaasuno waxba ahayn iyo wuxuu keensaday maxay ten shoolo waxba ahayn iyo mustafa dhuxulo ciyaalo suuq ingiriiska ku hay bal caliyar oho qashin aho meelaha wareega oo yurub wareega bal waxa asaga ayaa gaarkiisa tuuban arag bal waxaa dowlad iyo soomaaliya ma loo dhiiban karaayo dowlad dhan ma loo dhiiban karaa inay maamulaan bal dhinacyada waxa ka taagan bal fiiri bal dhinacyada wuxuu haysta waa kan hadday u dhiibteen murqa kuuska baarlamaanka guddoomiye baarlamaanka waa maxay ahayteen alkulistaha ninka laleeyaha dastuurka loo dhiibay cabdiraxmaan xoosh bal sakariya fiiri oo al-shabaabka sheekh cali dheere oo al-shabaabka ah bal fiiri waxay u dhiibtay mustafa dhuxulo sanka yurub ka qolofsan jiray oo siyaasad aqoonin oo iska dab jiraha bal fiiri ninka laleeyahay maxaalahaada ninka laleeyahay shoole bal fiiri waxaad fiirisaa caliyaara midka laleeyahay waxaa fiirisaa fahad yaasiin fiiri waxaa fiirisaa khayro duufle intaa ilaahay baan ku dhaarshay adoo hooyo soomaaliyeeda oo dumara oo caqli ilaahay ku siistay oo wax bartay intaa wax ma u dhiiban leed oo ila tali ma oran leed hoostab soo gashaled adigoo maamul dowlad dhan lagudumara idil cabdullaahi inta aad soo tirisay maantay nin gaaray kuma jiro afartan sano inta aan ka ahayn ninka cirada leh ee hadda loo dhiibay baarlamaanka oo isaguna yes maanka ah ee ku qabsaday maxaa la yidhaahdaa ku qabsaday afhayeenkii dowladda ku qabsaday oo hadba soo qoraya madaxweynaha ayaa caawa inta ka casheeyey dowladdu waxaa leeyay afhayeenba uma baahna asaga ayaa noqday afhayeenkii dowladda oo wuxuu soo qorayaa madaxweynaha ayaa xala inta ku shanlaystay saaka halkan buu fariistay madaxweynuhu
ninkaas ayaa uga jiray wax janaalo kolay tobanka arkay inta kalena waa niman wada luusare ah oo ka tagay wadamadan yurubta oo kulligood nolosha ku meelgaroobay say starbucks u fadhiyeen ilmahoodina aan kaa ubadkooda dayacay ee luusare ah wada dhalinyaro ah meelahan taagan nin maanta siyaasada soomaaliya loogu hoosgalayo kuma jiro dadkii ruug cadaaga ahaa ee siyaasada ruug cadaaga ku ahaa waxaa dowladda hadda ku dambeeyey mudane jawaari oo xilka ka hayay jawaarina waxaa la dhihi karaa waxaa loo tuuray waa khibrad iyo warsaan ka daaya warsaan ka daaya waa waxa jawaari falaarta ugu dhacday sax marka waxaan leenahay kulligood ninka ay istiraadaan ka dareemaan waaye aragnimo siyaasadeed ama amu ninkan berri maxaa la yidhahdaa idinka shifaa ama dhibaato idin gaarsiiyaa horay u tuuraan hadda ma rabaa ninka khibrad fiican oo ka siyaasiisan oo dowladda micnaheeda yaqaano oo maamulka micnaheeda yaqaano oo maxay ahayd kala dambeynta micnaheeda yaqaano oo ka caqli badan oo ka tacliim badan oo ka fikrad badan oo ka smaartsan ma rabaan ninba ninku ka liitay keesanayaan marka ninkan waa ku feelgaroobay ani waxaan oran lahaa isaga dega maxamed farmaaji waa feelgaroobay hays casuun asagoo si foolxun looga qaadin meesha anagu ciyaal suuq uma baahan anagu wax waddanka maamulka noo soo celiya u baahannahay kala dambeynta wax soo celiya u baahannahay dowladu wax noo keena u baahannahay shacbiyadda soomaaliya wax badbaadiya u baahannahay al-shabaabkan iyo dadkan ay keysadeen mishinariga ay lacagta siinahay dadka ku xasuuqaya rabeen adduweyna inay lacag uga qaataan anagu dooni mayno hays cadili maxamed farmaaji barke dhibka iyo ciyaal suuqaba asaa noo keenayba anaga kulli fidn cunti geel khaladka waa asaga qofna eed male kulli fidn cindi geel waxaa leedahay qaladku waa asaga dad badan waxay yidhahdaan farmaajo waxba ma kala ogaa farmaajo waa saan farmaajo waa kan farmaajo waxba kama warhayo farmaajo waa ninka fidnadan maanta abuuray ee maantay argagixisada waddanka la wareegtay ama maxaa la yidhahdaa xalane sidan igu maqaalo ah waxaa laga xirtay albaabada xalane oo la yidhi ma idin aaminayno totally waxaad tihiin niman argagixiso ah meel aad naga soo gashaanna ma leh ninaan aaminana ma naqaano golaha sirkaa idinka dhisana noo daaya haye waa maqashaan jeclaha arrintaas saxsax waan maqlay arrinta igu soo celi saaxiib igu soo celi maxaa tiri halane meesha keliya ay kaga nooshahay meesha caalamka ama dadka ajaanibta ay ku nool yihiin waa halane waddankeena halane waxay soo xirteen albaabada oo waxay yidhaahdeen maadaama la yidhi lagu soo eedeeyey ra-iisul wasaarihii inuu la shaqeeyay argagixisada manajerka ama ninka mas-uulka ka ah dowladda soomaaliya ee fahad yaasiin xaaji daahirna asagana lagu soo eedeeyey ee la yidhi waa argagixiso kaleeto shoole sakariye sid boqolkiiba sideedan maadaama la yidhi argagixisa ayaa tihiin oo meesha caalamku isku raacday oo monitoringka kooxda monitoringka un kulligii waxaa tihiin argagixiso albaabadiin laga xirtay maxaa arrintaas ka ogtahay war horta ku siiyey arrimo badan aan ogahay waxaa la ogaaday sacuudiga inuu ka dambeeyo dadka lalaynayo lacag ku bixiyo qaraxan iyo argagixiska dhibaatada iyo dadka lalaynayo inuu sacuudiga ka dambeeyo talabaad waxaa la ogaaday inay iyaga ka dambeeyaan barke waxa weeye al-shabaabkii iyo argagixisidoo dhan madaxtooyaday ka tuuraan madaxtooyaday ka baxaan madaxtooyaday fadhiyaan maadaama ay ninkan xidid yihiin oo khayre familkiisa yahay iyo fahad yaasiin maxamed farmaaji seediyaashiisa ay yihiin waa waadax arrintaas talabaad waxa weeye dadka degan xalane degan UN-ka degan xalane qaran midoobad oo degan because dad argagixisa ah oo al-shabaab ku xiran oo fandhigareeya lacag ka bixiya total minti ma soo oo sargaal oo jooga ee ugandhesa ee xamar joogaa la wareystay jaraa'idyada dhanaa lagu qoray wuxuu yidhi dowlad ku sheegta xamar joogtaa waa doofaar doofaarka haddii la qolo wuu yiri miyuu maxay ahayteen xalaal noqdaa waa maya saas wa ayuu yiri doofaarka idiley aan kaa dhexgalo waxaa jirtay inuu ku sheegay doofaar uu yiri doofaarku si kasta oo loo dhaqo sid kasta oo ma daahirsamo waa eray maamaa soomaaliya ahayd oo ahayd hadduu durdur iyo dabaal galo ilan doofaar ma daahiro doofaarku weligiis ma daahiro ninkaasna waxay ahayd islaamnimo ama jinsi sinjineceyb
أما إذا بدر هو أصلاً هو قبائل هذا الكاس ويري ويري سومالي ذو ما بيس بدل أيام بقى سومالي ذو اسمه بدل أيام بقى أو ضد داهر سمي علشان ما أهن كل جود ووضع ووضع إن محل إذا أرجع جحسي يو محل إذا هذا يو يو بالك شيك على شباب وحاج جرتي أولي سومالي إلا ورئيسي أول يرقني هو إن فكر كأمن من سنتهاي على شباب نوشك وشعري يجي وقصص بدنا أون أركو وحال إذا فكرت ده كأمن من سنتهاي على شباب أما حمر حلقيك جنو ليين أما تيك الدقيين هذا ورئيسك على يلنا وحجر نمانيا وحجر نبه يك نلو يري نم كل جوجا لما حنته صح نم كل جوجا لما حنته ها صح مرك على شو كو إيريد هذا جوجا وحجر كوا ده مركز نم كل جوجا لما حنته نم كل جوجا لما حنته مركز كل جيدا إن على شو كوف إنفيرمنتي كل سكان أديتك كل فرديه الله يسدح مركز كرتين مركو حجر نم كل جوجا نم كل جوجا لما حنته ها مبان صح مركب من كل جوجل لما حنت وعي حد ودنك إن بقولك بس بديت يشان عندي كرنا لما يصدق اللي بعنا جالس كم ساكينا يو سنة تري راسي ذا قلته أي قال ما هني أنا كو كو فكرة دي وحبة إهين ما هني أنت ذا قلته وحدي كرنا وأردي مديو أما أرجع جحسو صح هذا سبب تبرك السيو سبب تبرك عديقة أرنت ونكان ولي هاي دوفار مداهيرو هدي سكست لوقرا اما لوطقو مداهيرو هدي سببتو شيغي waxaa weey anagu hadaan nahay amison waa ku tala galna inaan wadanka aan soo xoreyno wadanka inaan nabadgelyo ku soo sinno wadanka inaan sidiisu ku soo celino wadanka maamul inaan u sameeyno wadanka inaan dhibaatooyinka joogna ka qabano laakiin dawladdi baba ahbu ku leeyahay ayagii baba fanigareen haya hoosta ku haysto yir oo mashruuc ka dhigtay taana been ma mashruuc bay ka dhigteen qof adiga hadda wadankaaga burburinaysid oo cadaw lacag siinaysid oo leedahay mashruuc aan ka dhigto innaka macelin karo barkay nin geeliisa dhacay qof kale ka macelin karo barkay geelowdu yey dhacayaan qof ka celin karo male marka waa runtiis oo ku raacsan aniga aan dofar ma dhaafii aan warunti illa had dofar ma dhaayro wuxuu ula jeeda in macnaha waan fahmay wuxuu ula jeeda in hada istiraahid waxa jira in maxaa la yiraahdaa in waxa jira in oday kaadadu ka fakato marka sax waxa la yiraahdaa aabow tuko si aan ku maxaa la yiraahdaa ku daahirineyne biya lagu shubaa biya lagu shubaa biya lagu shubaa kaadadu way iska socon jirtaa la yiraahdaa marka suurmaandow daahir sabay maayo iga daaya hay marka waxa la leeyahay dawladda degan ee maxaa la yiraahdaa argagixisada degan filla Soomaaliya gudaheedu ku jirta daahirsanayso may daahir ma jirto ilaa laga qaado kursiga laga bedelo oo nin wanaagsan Ilaahay noo keeno isbedeli ma hayaan mana daahir samhayaan mid kalena waxaa jirta ku sheegaya qaali ee ayaan dhaweed waa tuu aaday ninkan maxamed farmaajo la dhahay ee uu ninkan abbo ugu yeeray uu Eritrea ka degay dhageyso arrin kala jirta Eritrea markuu ka degay waa tuu ku dhawaaqay in cun qabateenta Eritrea laga qaado hubka annagu cun qabateenna saaran tahay inuu dal kale argagixisada ku dhuntaan oo Eritrea uu yiraahdo cun qabateenta laga qaado asagoo raba joy dibaatada dhabarka ka jabinaya walaalaha reer Djibouti markay hadii walaalaha reer Djibouti cun qabateenta laga qaado hubkaas loo soo deynayo Djibouti bay rabeen inay ku galaan markay waxaan is ognahay Djibouti inay dhulka haystaan ciidamada ka haystaan oo Djibouti dawladda Eritrea dhibaato badan u gaarsiisay dhageysu talabaad waxa ku sheegaya cun qabateenta ku sameeyaa ku sheega maxamed farmaajo inuu sanahayn nin aan aqoonin qofka walaalka iyo qofka kale aan kale aqoonin aan ku sheega ahmaq iska socda oo la fashilinahay oo meeshii la rabo farta loogu yeerahay oo wuxuu rabo ku hadlahay ayaa ku sheega een markuu arintaas sameeyay inuu dawladda u yiraahdo Eritrea cun qabateenta laga qaado hadda sooma ogid een dawladda een Ethiopia in lagu muruusan yahay dawlad deegaanka gobolada galbeed ee Ethiopia in lagu muruusan yahay gaas ceel in laga helay gaaski ceelka laga helay tubadii gaaski la suraayay waxay kula heshiiyeen abi wuxuu kula heshiiyay tubada in meesha ceelka laga helay ilaa iyo Addis Ababa waxay ahayd from Djibouti in halkaas haamankoodi la keeno Imaaraadka iyo Mareykanka ee Djibouti ka qaataan si maxay ahayteen ay ayagu naftirkooda dhaqaale uga helaan ma fahantaa adi si dhaqaale ay uga helaan walaalaha Djibouti
وديرين وحلوين شيء إمارات كي وحيد هنا شبوتي توبدا اسمه مرسين كرتيد توبدا اسمه مرسين إسا أسمارة إرتريا مرسين إسا إرتريا كده ده لسه هنا تطلع من كي بتشبوتي توبدا اسمه مرسو بركي شبوتي وحيد اللي لهيد نقالو مركي توبدا على مرسيو شبوتي حكى اسمها من كل وحيرته مركي شبوتي ولا قال لي هي إرتريا تبوي كل وقول لي هي مركا إرتريا مركا مين إسمه حد عيسى مركا ولا عليه تبوت إن عنا قبتيه لو قبته مركي أدل عنا قبتيه الحكي لقالي لقاعد قبتنا وحواي دولة ده ده مين سنة بربورين هيا بركي وحاسلوجنا هاي دولة إيطاليا إني وجزء دقيق جرتي على أربعة وجزء دقيق جرتي إن دكتة تبوتي نيك أنا أبي وين اسمه دكتة تبوتي وكسر ونكسر وكان دكتة أسمراء إرتريو كان صدي سيد لقالي أول إيطاليا كان جرت تبوتي لوجا تشوتشيو تاسنا دولة ده جابت كايا مريكان كاوتا يعرف كاوتا إمارات كاوتا إن دولة جبوت رقابتين لو قبته مركان نين ولالكيس جبوتي بركي شنت عندك أنك جبوتي بقى كتير تسا وسومالي جابت وسومالي محي هيتين سومالي جبوتي وسومالي ده محي هيتين إثيوبيا دكت ما قاعد محلي هذا إيش يكون إثيوبيا تجا أو هالكاس تجا آه سبعة يسومالي وق ها يسومالي وقوي iyo Soomaali konfureed iyo Soomaalidan hadda Kenya la degto waxa la yiraahdo NFD shanta saarna shanta xidig ha marka shanta xidigta buluuga ah waa shanta Soomaaliyeed marka nin walaalkiis adoo dhabar jabid ugu sameynayo Eritrea barki anagu Eritrea shalay ta shaqaysku ma lahayn Eritrea waxa la og yahay in argagixisada ku dhuntaan Eritrea waxa la og yahay dawlad gaajo anaga wax naga soo galay aysan jirin Ethiopia wax anaga waxaan ka helayna mar Ethiopia in ayaga badeena wax naga helaan mar marka ninka abi gacanta ugu yeerahaya Eritrea na kula saaxiibay walaalkii Djibouti dhabar jabin ku sameeyay dhaqaalahoodii inuu dhabar jabin ku sameeyo ee aad ogeyna anaga burburkeeni dalkeeni masuul ka aha ninka miya ka sugeysan hadda Soomaali tiin marka inuu har idin jiido waa maya har inoo guudmaayo hoga Soomaaliyadu ka talinaya waxay dhayn wadanka qarax kama dhaco maalin kasta waxa la dilaa oo hala hal beegsada haliyeeyada oo Soomaaliyad ama dhalinyarada wadanka wax u qabanaysa maalin kasta waxa la dilaa ugu yaraan 5 qofood ayaa lagu toogtaa magaalada Muqdisho een idu igu duub aan dilay wax la yiraahdo ka socda barnaamijkaas een waxa dhimata maalintii 5 qofood 5 qofood maalintii marka la dhaho waa ugu yaraan bishii 150 qofood marka la isku dhufto 150 qofood ayaa la dilaa bil kasta 150 qofood ilaa baan kugu dhaariyay 150 hal door bil kasta ma naga go'da hadaana umada Soomaaliya ama mid kale mid kale waxa la beegsadaa oo la hal beegsadaa ninka waayaraga oo wadaniga oo historiga taariikhda Soomaaliya yaqaana hatta wiilashii askarta keenan waa wiilal yaryar oo wadanka badkii dagaalkii dhacay ka bacdi dhashay marka wiilashaas oo kale waxay ku aqal yeesteen ama ay ku dhashteen dagaalkii sokeeye ku aqali galeen oo ay ku dhashayeen ay ku aqal yeesteen historiga taariikhda Soomaaliya xitaa miyaqaan marka nimankan nikaan aan maxamed farmaajo leeyahay aan imaga ay la wadaago waa nin u shaqeeya mareykanka iyo dawladaha galbeedyada khayrna waa nin u shaqeeya yurubiyaanka waxaana loogu talagalay magaalada muqdisho shacabka jooga dhulka in la dhigo waxaana loogu talagalay Itoobiya sarkaalkii masriga u sarkaalkii u dhashay suuudiga kelmadu sheegay u dhahay dalka Soomaaliya waa in la hoos geeyaa maamulka Itoobiya sheekadaas ay la raadinayaan shacabiyada banaadir inay dhulka dhigaan nimankii taariikhda dalka yaqaanay baabiyaan nimankii wax karadka baabiyaan askartii horo maxay ahayd askartii horo dawladdu u soo shaqeeyeen ay baabiyaan wiilal yar yar aan taariikhda ka aqoon inay keenaan inay dalka gumeys u dhiibaan nimankan waa calooshood u shaqeystayaal nimankan waa niman u soo shaqatay dalka Soomaaliya inay xaraashtaan anigu waxaan idin oran lahaa shacabkayga Soomaaliyeed ee meel kasta iga maqlahay anoo idin farmaajaa in sida ugu dhaqsiimada badan ragaan looga saaro hadii kale meel xun baan istaagi doonaa waan iska saaraa ragaan waxaan leenahay waxay ku fashilmeen maamul goboleedyadii waxaan leenahay waxay ku fashilmeen wasaaradda arrimaha dibadda oo xiriirada ay la lahaayeen dawladda Soomaaliya waxay cilaaqaad iyo xiriir wanaagsan la lahayd baalka maxay ila wadamada dibadda ah marka waxaan leenahay Soomaahan taladeenu balanteenu waa in ay xilka iskaga dagaan farmaajo iyo qeyr Soomaa
بربي توتال مين تبى ما يستاهل أنا حيل كاس نما قبان كران أنا وردل كأنه ما بهني جوميسي إثيوبيا إني إني لو ريكتو جوميسي إني نوت ما ترى مرة منه شعب يدنا إلا حسوقنا مرة منه لبعد تكبدنا إني نسوق عرت مرة منه حيل كه كده جان هدي كده جوين شعب يد بنادر استيت لملك لما حكومانه إني خصب السجى صار الله بضع سنين نما كان مدحتو يد فريدة عروس ككوا على شباب كا كوربشن كوتشوغ ما هي هيتين shaqaysta nimanka argagixisinta han naga baxaan wan la iska saaraa dalka hadii la rabo baraadir istee dad ku nool inay nabadgelyo ku noolaadaan inay maamul fiican ka heystaan ha iska saaraan ragal xididka isku caana wadaagta ee tuugada soo wadaa sida wada ognahayba in magaalada muqdisho gobolka baraadir kaliya kama taliyaane waxa ay ka taliyaan waa haaf kamida in magaalada muqdisho waxaa jirtay in la soo weeraray saldhiga hurwa waxaa jirtay in ay ka taliyaan oo amarada shabaabku ay ka shaqeeyaan wali in maxaa la yiraahdaa in magaalada muqdisho dhan in canshuuraha laga qaado in ciid al adxad oo kale xataa laga qaadayo in maxaa la dhahaa in zakaatka laga qaado in maxaa la yiraahdaa suuqa xoolaha iyo eriyada soo dhan ay ka taliyaan shabaabku kama taliyaan wadanka magaalada muqdisho oo dhan xataa kama wada taliyaan ayaa dhihi karnaa kolayba eeriyada ay ka taliyaan magaalada muqdisho maba ka taliyaan maragaan afarta abo meeshii intu ay fadhiyaan un bay ka taliyaan intii kale magaalada muqdishona waxay ku xeentaabeen ay lacag iyo hubu ku siiyaan al-shabaab ina shacabka la isoo guriyaha ugu gasho banaankana lagu qarxiyo hadda caawa waxaan maqlay qarax baa dhacay xamar yaa ka dambeeya waxa la dilo ninki ku amar taagleeya ama ay isdhahaan ay berri uga baqaan mustaqbalkooda ama ay isdhahaan ama bulshada kugu kiciyaa ama waxqabadkiisa iyo hor socodkiisa la arkabo waxaa jira in la dilo waxaa jirtay shirkadda ambulansiga ee la yiraahdo Amin Ambulance inay dhaqaale la'aan u burburtay oo maxaa la yiraahdaa ay dhaheen ma shaqeyn karno ma sii shaqeyn karno dhaqaale la'aan jirta awgeed ayadoo wadanka dowladdii ay shaqeynayso wali dowladda ay baalki sheeg maxaa la wadanka ka talinayso waxaan dhihi lahayn ummadda Soomaaliyeed tashada ka tashada cadaawo isku tiirsanaada aad iyo aad ayay u mahadsan tahay idil cabdullaahi farmaajo waana kaaga mahadcelinayaadaamudan saaxiib waa mahadsan tahay saaxiib hal keliyana waan kugu darsanhayaa anigu waxaan u dhexeeyaa soomaaliya oo dhan hadday noqoto NFD hadday noqoto soomaalida jabuuti hadday noqoto soomaalida ethiopia degan hadday noqoto soomaalida degan maxay ahayteen waqooyi degan kulli waa wada soomaali magacii soomaali waa wada wadanaa waxaan karanahay male waxaan kugu darsanahayaa soomaalida waxaan ka hadlahayaa soomaalida galbeed ee hadda qulqulada ka taagan tahay gaaskooda iyo maxayta gelinka shanaad ee dhibaatada maanta ka jirto uu ninkan samaynahayo oramada ah laakiin oramo waa sheegtaa hadduu oramo sheeganahayaa ninkan berigii hore taabiyo wuxuu la soo shaqeyn jiray tigreyga wuxuu ahaa tigrey u shaqeeya nabad sugidda oo ahaa nin ahaa maxay ahayteen u shaqeeya wardoonka eritreya u shaqeeya oo shacbiyad badan oo eritreya soo laayay sida loo leeyahay cabdi maxamuud cumar wuxuu laayay soomaali badan ninkaana wuxuu laayay eritreya badan maadaama uu eritreya u shaqeyn jiray maxay ahayteen tigrey u shaqeyn jiray oramo badan buu soo laayay waxaan leeyahay walaalahayga soomaali galbeed gelinka shanaad waxaan leeyahay waxaan baryahan socda qulqulo waxaa socda uu abi rabo inuu idinku kala fogeeyo idinku kala saaro gelinka shanaad waxa weeye soomaalida gelinka shanaad degan waxaan idinka codsanahayaa anigoo idin cabdullaahi farmaajo maamulkiinaas inaad ku heshiisaan iskuna tanaasushaan askartiini liyu boolisna soo ceshataan askartan u leeyahay dowladda federaalka ee Itoobiyada amxaariga idin keenay iyo oramadan inaad yeelin oo ay noqoto liyu booliskii Soomaalida ahaa ee idinla joogay ee dalkiina digjiga ka talinaya inaad soo ceshataan inaad ku heshiisaan onlist iyo DDS iyo Cabdi Maxamuud Cumar xukunkiisii maamulkiisii inaad ku heshiisaan xurriyadiini iyo maamulkiini iyo maxay ahayteen madax banaanidiini soo ceshataan gaaskiina ceelka ah oo aad kula dhiilgareynaysaana waxa weeye idinkoo xurriyadiini soo ceshan madax banaanidiini soo ceshanin gaaskaas ninkaas abii ah hadduu qoto asaga iskale barkee qof madax banaan ma tihiin qofka hadduusan madax banaaneenna wixiisa asaga iskama lahan waxaaga waa inaa madax banaan tahay waana adiga maamulkaaga leedahay waa inaa ictiraafkaaga haysataa ka bacdi baad ku heshiin kartaan laakiin
horta haduu gaaskii noqoto waxa weeye idinka iskamaleydiin barkee ma tihiin dad madax bannaan dad ay u darisaatiin dowladda federaalka ethoobiya hoos yimaada marka ani waxaadin oran lahaa gaaskiina waxaa ka horeeya madax bannaani inaa heshaan soomaalida galbeed waxaan idin leeyahay gaaska waxaa ka horeeya madax bannaani inaa heshaan fariisti madax bannaani waa inuu idin siiya abbi maamulkiina gelinka shanaad inaad ku heshiisaan askartiina liyuu boolisna inaad soo ceshataan asas soomaali ahaana waa inaad gacmaha isku qabsataan hadday noqoto liyuu boolis hadday noqoto onalif hadday noqoto d d s hadday noqoto anadar maxay ta magac kaloo dulmidiid iyo dulmidoon waxaas ku bixiseenba soomaali waa mid soomaali galbeed soomaali waa mid waa inaad xoriyadiina fariista ninkan uu idin siiyaa ismaamulkiina waa inuu idin ogolaadaa ictiraafkiina waa inuu idin siiyaa anigu taladaasaan ku darsanahaya saaxib waa aad iyo aad ayaa umahadsan tahay idil cabdulaahi farmaajo waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga quruxda badan iyo oo nala qaadatay waxaana ku leenahay habeenka ku wacnaado hadday maalin kuu tahayna maalinta ku wacnaato mahadsanid walaashay saaxib adaa mudan macaan sharafi adaa mudan waaya asalaamu calaykum aad iyo aad ayaa umahadsan tahay idil cabdulaahi farmaajo waxaan leenahay soomaalidii ethoobiya ama soomaalida kaliir kashanaado bashaal allah ka dhigo laakiin talo idiin soo celisa cabdi ilay ilaahay kama dhigo adinkii iyo cabdi ilayna il iyo dheg allah idinka dhigo ninkii halyeega soomaaliyeed inta qaawiyey ee meesha istaajiyey dhaantada ku kor garaacday qalbi dhagax meesha uu maanta dhigay inuu asagu joogana aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maxaa la yidhi god sireed ha qodin haddaad qodana ha dheerayn ku dhici doontidaaba ma ogide kolleytaba soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkii walaalkiis loo xiirayo aadna soo qoyso maanta wuxuu ku qoslaya ama uu ku faraxsanaa in maxaa la yidhaahdaa nin walaalkiisa oo islaam oo shahaadanaya intuu meel soo istaajiyo dhaanto ku kortunto uu yidhahda ubadii iyo hebelo iyo kan iyo kan iyo ereya aan u qalbin intuu ku tilmaamo uu dhaanto ku kor garaacdo uu ethoobiyaana gacanta u geliyey iyo cadowgii cadowullah uu yahuud gacanta inta u geliyey uu yidhahdo war ka shaqaysta maxaa la yidhaahdaa cadow ummadda soomaaliyeed uu inta gacanta u geliyey uu yidhahdo ethoobiya ka shaqaysto ninkaas maxaa la yidhahdaa jirjaro koronto ku dhajiyo dila ilaahay wuxuu awooddiisa ka dhigay inuu maxaa la yidhahdaa qalbi dhagax uu kasoo dhoofo cabdikariin muuse qalbi dhagax uu kasoo dhoofo eyraboorka addis ababa qeybta v a bda asagana maanta uu ku jiro halambaqadii iyo halkii uu ugu talagalay inuu dhigo maxaa la yidhahdaa qalbi dhagax waxaan leeyahay adinka iyo cabdi ilay il iyo dheg allah idinka dhigo insha allah kii idinku soo laabta ilaahay kama dhigo ummadda soomaaliyeed ee jigjiga ku dhaqanna waxaan leenahay amnigiinna iyo nabadiinna iyo nolosha quruxda badneed ee aad ku jirteen ilaashada keliya waxaa idinka baxay musbaarka idinku taagnaa ilaahayna ugu mahad celiya inuu musbaarka idinku taagnaa ilaahay idinka siibay kolleyta wax badan baad ducaysatiin ducadiinana waxaa leya maanta la aqbalay laakiin doorta nin xornimadiinna ama aan u shaqaynin tigraa iyo oromo iyo midna aan u shaqaynin ee xornimadiinna iyo wanaagiinna iyo soomaalinimadiinna intaba ilaaliya waxaan leeyahay ilaahay idin barkeeyo ilaahay nabad iyo naxariis waartaha idin siiyo cadowgii ilaahayna waa idinka qabtay kii tigraaga iyo kii ina ilay intaba ilaahay waa idinka qabtay waxaan leenahay maxaa ladhaha barnaamijkeena wuxuu kusoo gabongabowo caawo intaas waxaan leeyahay waxaan halkaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan jeclahay 2 daqiiqo inaa ila dhegaystaan 2 minit waydnaan dareemine dadka kii darga u daran heesta macnaheeda haddaad fahmaysaan waa maqla inaad fahmaysaan waa dareemayaa waydnaan dareemine dadka kii darga u daran daal iyo dib socodna waa isaga si fiican u dhegaysta heestan waa keli danayste waladaya madowba ma wax loo dulqaataa maya
durdurgeel baa ku jaba هذه هذه يوم ما سنتين شعب جيجا أت وشرف تبضن أي نداوني وايدين ما هاد علينا نوح علينا ما هذا عندك قارت وقت جينا قروح تبضن وحائد لنا دمانتي نبينك وايدين وعنا هذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سي شير قرية دت قارسية شعبك وردها ككعان وحالنا شعبك صوم على حق الله تصو قم يستهان الله